بكره ب ألف لعطة ب ألف لعجولة ألف لكره ب ألف لجره ألف لعطة ب يا لجره ألف لجولة مولا لجره ألف halkani waa radio alif oo aad ka maqleysaan dalka Canada magaalada Toronto mowjada AM 503 waqtiga aad degaysan kartaan waa qamista 10:12 habeenimo radio alif wuxuu idiin diyaariyay barnaamijyo kala duwan aqbaaradii ugu dambeeyay dalkeen iyo hooyo Soomaaliya iyo dalka aan ku noolnahay gudhiisa waxa kale oo aad naga helaysaan barnaamijyo kale oo aad u fara badan sida dhaqaatiirta caafimaadka waxbarashada iyo dhaqanka iyo barnaamijyo kale oo aad farabadan sida barnaamijka ciyaaraha ama isboortiga waxaa kala lagu soo dhaweynayaa radio alif dadka ganacsatada ah ee doonaya in idhayada iyo ogeysiiska ay ka sii deystaan raadiyaha hadaba hamoganina radio alif iyo mowjada am 503 bismillaahir rahmaanir rahiim dhageystayaasheena qiimaha iyo qayaha lahow halka aad naga dhageysanaysaan waa radio alif am 5td oo aad naga dhageysataan habeen walbo qamis ah saacadu marka ay tahay 10:12 habeenimo caawa oo qamis ah bisha mayna ay tahay 7 sanadkana 2015 waxaad si toos ah inoogala socotaan mowjada AM 5TD iyo caalamka kale oo dhan waxaad nagala socon kartaan shabakadaha kala ah www.am5td.ca iyo radioalif.ca sidoo kale waxaad si toos ah inoogala socon kartaan telefoonka ah 712-432-8436 iyo mobile app-ka AM5TD dhegeystayaal hadda waxaa la soo gaaray xilligii aan mar kale hawada ku kulmi jirnay waxaan idin leenahay kulanti wanaagsan caawa oo aan idin hayno barnaamijyo kala duwan oo ka kooban barnaamijkii diiniga ahaa caafimaadka dhaqanka isboortiga iyo arrimaha bulshada iyo wararkii caalamka iyo dalkii hooyo waa anigoo ah muuse kuulow raadiyo alif waxaan idin leenahay habeen wanaagsan dhegeystayaal halka aad naga dhageysanaysaan waa raadiyo alif am 5td haddana waxaa la soo gaaray xilligii aan idiin soo gudbin jirnay aayadaha qur-aanka kariimka ee wuuna akhrinayo sheekh cabdirashiid cali suufi بسم الله الرحمن الرحيم لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد لقد خلقنا الإنسان في كبد أيحسب أن لن يقدر عليه أحد يقول أهلكت مالا لبدا أيحسب أن لم يره أحد ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلاقتحم العقبة وما أدريك ما العقبة فك رقبة أو أطعم في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة أولئك أصحاب الميمنة
والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة عليهم نار مؤصدة. صدق الله العظيم جزاك الله كاسي وحوها الشيخ عبد الرشيد الشيخ علي السوفي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم ومساجدك أبا هريرة إن مقالة تورنتو ويدكو بشاريني يدكو نسو دويني برنامجك سند لها ها وقبنش دي بشمي سند كان وحا نقوم مقعدرني برنامجك قرآنك واتيرك نفتا ينرشا وحيمن دونا إن شاء الله علمدي عنك هيدي الصوماليات سيدة الشيخ يوسف شيخ آدن شيخ أمل و سونا فيديو لينك نقدونا إن شاء الله شيخ مصطفى إسماعيل هارون شيخ محمد ديرر شيخ محمد إدريس يا شيخ سعيد محمد فارح ودمان تطبع كهل دونا قرآن كيفايدة وقولي هاي وحبرنامش كاس كل عدونا هدي لهاي لهذا قلبيت كمجالة تورنتو و IMO هدي لهاي لهذا بلن كانوا وحويا بيش شاني تومن كذا لحي تومن كذا يتدوي تومن كذا بيش مي هدي لهاي لهذا أوينو ككل مدونا مساج كاسي IMO هل إسكارسيو هنا لقى فايستو برنامج كاسي إساقا وحي معلومات زيادة كلا حديد أبو هريرة .org والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دوكسيغ سارة إيسترين كندا هاي إسكول وحو أغيسين يا أردادا إيا والدين تا إن أردادا أي إسكول كديغان كران سوبحي أو داي إسكول أه أما هبينكي أو نايت إسكول أه أما أونلاين أديغو بورغايق جوغا دوكسيغ سارة إيسترين كندا هاي إسكول وحاد كهليسا وحبرشطة ياله إيو جوي أمان أو آد لو إلاليو فضلاً لسو حرير عبد النور وأها مامولها إيسترين كندا هاي إسكول 416-567-4404 and Kugu Elio Abdinur 416-567-4404. وحي يمد مانتا كمبيوترس مانتا كمبيوترس وحي كوهيان كمبيوتر هذا عصري اه اللابتوب يدي وقتن بيه الدنيا كصوبحا سيدوك لمانتا كمبيوترس وحي كيه ليسا قلبك الكترونيس اه يا تليفانو دي وقتن بيه وعصري اه سيدا سامسون ابل يا نوعي كلو اه كفر بضن مانتا كمبيوترس وحي كلو كو سمانيان ان سيدك ديقاهي كمبيوتر كاغا كوغو علاد بحيان اسلام مركانا قيمة اد ومعقول سماي كو قبطام هاوشاسي سي هذا مردن بودين كمبيوتر كايا ايد علدسنو سوما غلي كرا قدك اي وخي لميدا هدبا حرونتا مانتا كمبيوترز وحي كو تالا 964 اسكارن رود تليفون كاد كل حرير كرتانا وا افر هلش لا با افر 3 ان مركل اد كو عليا تليفونكا وا افر هلش لا با افر 3 3 3 3 وحنا هلك سكوب الديار على أجاي أو قام فرن في سود وين أدوان أحسن أتكل كل مدون كان هذا با هموجان إيه خري وجر مانتا كمبيوترس مانتا كمبيوترس مانتا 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 كمبيوترس لقيت ياشنا قيمة هي قايلة وهالكاد نقدر لقيت سنيسان والراديو ألف أم فايف تي دي هذا وحان إذا سو قد بيننا عشر كي ديني جاها وينو أقرن دونا الشيخ أحمد ياسين أو إمام كمسجد كأبي الدرداء فليتفضل الشيخ أحمد. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أما بعد ولا ليال عاو عشر كين ديني وحو كساب سنيا هاي ما حكم سماع الغيبة وما هاي حكم كمقلد حنطة إن قفك وحامان أيو
xantiisa lagu raaxaysto ee la dhageysto xukunkeedu waa maxay ilaa casharkii hore waxaan ku soo qaadanay xantu inay xaaraan tahay taasoo aheed walaalkaada muslimka ama walaashada muslimadda sharafkiisa oo meel looga dhaco taasoo ilaahay uu ku shabahay mid lamida hilibkiisa asagoo dhintay walaalka adigoo cunaysa oo kale caawa marka waxaan ka hadlaynaa insha allahu casharkeennu ku saabsan yahay xukunku waa maxay xukunka yacni maqlida hanta xukmu samaaci lghayba xukunkeedu waxa waaye attaxriim waa xaaraam in la dhegaysto sidoo kaleetood waxa axaadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku cad qofkii maqlo xan in oo wala ka jawaabo ama uu ku inkiro qofkaas yacni xanta samaynayo inuu u jawaabo oo walaalkiisa muslimka ahee la xamanayo uga jawaabo hadduu awoodi waayo ama aan laga maqlin oo laga diida hadalkiina meesha uu isaga tago marka caawa casharkeenu halka ayuu ku saabsan yahay yaquulu llahu subxaanahu wa tacaalaa وإذا رأيت الذين يخوضون في آياتنا فأعرض عنهم حتى يخوضوا في حديث غيره وإما ينسينك الشيطان فلا تقعد بعد الذكرى مع القوم الظالمين أيضا الله وحوله سبحانه وتعالى وإذا رأيت الذين يخوضون في آياتنا إلخ آيد وآيد سديت وآيد سديت إلى الحذنات سورة الأنعام الله وحوله آيدا وإذا رأيت الذين وإذا قرت رأيت الذين كوي آد أركتيد يخوضون الضبالان أيان في آياتنا آيادهين كو آيادهين الضبالان أيو وحكا الشيقي دي دي يكو جيس جيس كيدو كو ضبالان أيو كو جيس جيس أيو آياده إلهي عيبين أيو كو مركي آد أركتيد فأعرض عنهم كجيس أيو الله سبحانه وتعالى حتى يخوضوا في حديث غيره شاكو أن شاكا ذاهين إلا أي ضباشان أي قلان إلا أهرنتا أي كبحان دوريد دا إيو كجيس جيس جيس دا إيو وحكا الشيقي دا آيادهين إلا أي كبحان أي شاكا قل أي قلان كجيس أيو الله سبحانه وتعالى وإما ينسينك الشيطان حديث الشيطان كو هالمام سييو أو أدس إلاو ذو إلا ابن آدم تهي إنسان كان نسيان هالمام أيا يعني لغسميي insaanka yacni nisyaan ayaa laga soo qaatay ilaa insaan macnihiisu waaba halmaam haddii markaa shaydaanku ilowsiiyo ku halmaamsiiyo falaa taqcud ha la fadhiisanin bacda dhikraa xasuusashada ka bacdi maca alqowmi aldaalimiin qowmka daalimiinta ee naftooda ku dulmiya macaasida ay samaynayaan ha la fadhiisanin haddii aad xasuusato laakiin haddaad is-ilaawdo addoonku wuxuu ilaawo oo nisaanka ilaahay waa u cafiya subxaanahu watacaala laakiin markii aad soo xasuusato in khalad la dabaalanayo ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala ha la fadhiisanin maca alqowmi aldaalimiin qowmka daalimiinta ee xanta iyo balaayada iyo dabaalanayo ha la fadhiisanin xasuusiga kabacdi ayuu yidhi allahu subxaanahu watacaala aayadda kaleetood ee fii suurati lmu'minuun allaha wuxuu leeyahay waa aayadda saddexaad ee suuratu lmu'minuun qad aflaxa lmu'minuun الله سبحانه وتعالى وحر والذين هم عن اللغو معرضون والذين كوي واي أضومنك مؤمنين تاهي هم أيكو عن اللغو هذا الكحن معرضون كجيستان والذين كوي واي هم أيكو عن اللغو يعني كلامك قبيحة هذا الكحن إلا حنتو شك ملها وحن هذا الكحن أيكا متاهي كجيستان وكو سيد الله سبحانه وتعالى أدومنك مؤمنين تا إيه دبهانتي ليبانين إلا سؤايد داني وحي كميتا تلمامها أدومنك ليبان إلهي أكو تلمام سبحانه وتعالى والذين هم عن اللغو معرضون وكو كجيست أدومنك مؤمنين تا الليبان دبته وححنو أن هذا الكحنو يعني عن القول يعني عن الكلام القبيح أي إسغي جيستان الله سبحانه وتعالى sidoo kale tood allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay isagoo noo sheegayo yacni in laysweydiinayo indhaha iyo maqalyani dhegaha iyo qalbigaba allah wuxuu leeyahay ina samca walbasara walfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas-uulaa wa aayadda lix iyo soddonaad ee suuratu lisraa ama suuratu bani israa'iil subxaana aladii asraa bicabdihi leylan ama suuratu subxaan intaa oo magacyo ayay leedahay suuraddu allah wuxuu leeyahay maqalka waa dhegahee
إيا والبصر أرق إيا والفؤاد قلبك كل أولئك كاسو إذلي كان وهو هذي عنه حقيس مسؤولا مدلس ويدينيو ومدلس كالسؤال أي كدن بيسو وحون هداد لغيستو يوم القيامة إلهي وكو ويدينيو سبحانه وتعالى هداد وحون فيرس إن هذا إلهي كحرمي إلهي وكو سؤالا إنه هو نعمة إلهي مغلق هو نعمة إلهي ثم لا تسألنا يوم إذن عن نعيم الله سبحانه وتعالى مرك نعموين كان واوين يعني قلبك لفتر كيسة هذي يعني ولا جاس سؤال يوم القيامة سوى نقصان اللي وقف كرأي لدون يا وح ونقصان وقبته الله وح ولا وح صو إذن ولا سويدين يا مرك حنتا مرك متك وحمنا يا أدري سنة يسو ogow maqalka aad ku raaxaysanayso waa laga yaani su'aalaya marka waxa qofka ku badbaadi kara marka hadii sida hadiiska rasuulku noo sheegayso inaad ka jawaabto walaalka muslimka markay la xamanayo wax laga sheegayo waa inaad ka jawaab celiso maadaama walaalkaadi uu meesha ka maqan yahay sida hadiiska rasuulka aan ka qaadanayno marka sida ayad ku badbaadi kartaa isagana jeesato marka ugu hormarino hadiiska ku soo ororta arrimahaasi waxaan soo qaadanaynaa hadiiski Ka'b ibn Malik wa hadith muttafaqun alayhi Bukhari iyo Muslim ayaa wariyay Ka'b ibn Malik hadith kiisi dheeray Ka'b ibn Malik wuxuu kamid aha saddexdi Ilaahay toobadooda oo aqbalay waqtigii rasuulka iyo saxaabada u baxeen dagaalkii Tabuk oo Ruumta yani lagu duulay dagaalkaasi Ka'b ibn Malik waa ka haray munaafaqnimana uga maharin diyaar ayuu haa sida asaguba uu cadeeyay asaga iyo laba nimo saxaabada rasuulka waaweyn kamid ahaayeen marka hadiiskaasi hadiiski toobadiisa ayaa la yiraahdaa qissati toobatihi Ka'b ibn Malik xukumada aayada quraanka ku Ilaahay ku sheegay waa ala thalathati alladina khulifu hatta idha daqat alayhim al-ard ila akhir al-aya aw tafsir kida ma joogno Ka'b ibn Malik waxaa laga warshay inuu yiray nabiga ayaa yiri sallallahu alayhi wa sallam qala nabigu wuxuu yiri wuu jalisun fil qawmi asagoo qoomka muslimiinta dhaxdooda fadhiyo bi Tabuk wa meeshii loo duulay wa meel fog asagoo fadhiyo qoomka dhaxdiisa ayuu nabigu wuxuu yiri ma fa'ala Ka'b ibn Malik muxuu sameeyay war maxaa helay nin wanaagsan ma ahaay muumin ma lagu ogyahay maxaa reebay fa qala rajulun min bani salama wa qabil kisa nin bani salama kamida aya wuxuu yiri ya rasuulallahi habasahu burdahu wan nadaru fi idfayhi nina soo booda wuxuu yiri rasuulka ilaahay waxa xabisay oo sanadka naga reebay labadiisa go ama labadiisa maro oo qurxoon iyo fiirfiirin hareerihiis oo fiirinaya in ciyaalkiisa isajabin ay u la jeeda isla weyn ayuu ishaaraya wuxuu ishaaraya inuu naftiisa yani la weyntahay ayuu ishaaraya wuxuu ayuu ku tilmaamay ilaa kibirkay isla weynadu waa xaraam wax ilaahay xarimay ninkaana Ka'b ibn Malik nin muumina ayuu ahaa يا أجواب مرك فقال معاذ بن جبل معاذ بن جبل أيا وحو يراسه أجواب يا رضي الله عنه بئس ما قلت وحن أياتك هذا الشيء معاذ بن جبل أيا أجواب وحن أياتري والله يا رسول الله ما علمنا عليه إلا خيرا والله يا قررت يا رسولك الله كم أغن Ka'b ibn Malik illa khayran wanaag ma hina wanaag ayaan ku ognahay ayuu Ramad ibn Jabal waxa uu sheegay ninkaana kuma ogin horta markuu rasuul jawaabo waxaan baad ku hadashay dabadeedna wuxuu yiri wallahi aan ku dhaartay rasuulka allah ma calimna alayhi kuma aanan ogaanin Ka'b ibn Malik illa khayran wanaag ma hina fasakata rasuulullahi sallallahu alayhi wa sallam rasuulkuna waska aamusa markaas rasuulku waa aamusay marka meeshaasi waxaa cad in yani looga jawaabo ayaa la doonayaa qofka walaalka asagoo maqan hadii la xatay xirdigiisa la jarjarayo Allah subhanahu wa ta'ala ha naga dhigo kuwa ahadiista rasuulka iyo aayadaha sida ay yihiin u raacaan casharkayni diiniga ahana caawa halka ayaan ku soo gabagabeynayna wa sallallahu ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam جساك الله كاسي وحو أها إمام كمجد كأبي درداء شيخ أحمد ياسين عشر كهادو إنو أقينا إلهي كأبا المريو أمين لها وأمان ذالي أمانة أونلاين حفيز كأمانة أونلاين مقالة تورنتو وحو معاميشي صغوبة لنقاضة يا in lacagti ay ku diraan muddo 5 daqiiqo gudaheeda ku gaarsiinayo meel walba oo caalamka wah wah amaanada lagu doortay adeegyada sareeya ee helkaaga adduunka halkuu doono ha aadee amaana kugu raadin oo anfa uu kula doono durbadiiba aagtaadi ay ridaada la taaga wayo way alla aniga irid dhaafay ummad aanan aqooniya adduunkaygi dhama ay kale tala aaday oo ehelkan u diraayay maalintii afaraad weli maanay u geynin
aqligaagu xumaa war ma amaanaadan aqoonin inay maalka la boodo adduunka idilkiis ilbiriqsiiyo dhowra ummaddaad u diraysa ardaagooda ku geyso. haddii aad joogto toronto waxaad xafiiska amaano online ugu hagaagi kartaa nawaaxiga weston ciwaanka ah 2477 lawrence qolka lambarkiisu yahay 209 amaba kala xiriir telefoonka 4674444. amaana amaana ahmoogan xafiiska amaana ee magaalada toronto ee dalka canada. haddaba ballanteennu waa xafiiska amaano ee magaalada toronto ee waddanka canada. hambogaan amaano online, amaano online, amaano online, amaano online. ya salaam ya salaam ya mannaan ya ahnaan weli ma dhahatay xawaaladda Tawakkal Express. Tawakkal Express waxay idin haysaa adeeg hufan iyo inay lacagahaaga idinkugu dirto muddo 3 daqiiqo oo kaliya. waa xawaaladaha ay dad badani ay tala saarteen in ay lacagahooda ku dirsadaan. allaylehe taas ayaan beenta ahayn. dad badan ayaa Tawakkal u tala saartay hufnaan iyo aaminaad, shaqo fududayn, degdegsiimo badan. waa laba kelig oo keliya taabo oo qaado. waxay kaloo ay idin haysaa sarifka lacagaha qalaad iyo qiimaha ugu jaban ee hadba la xiriir xawaaladaha Tawakkal oo xarumo 3 gaaraya ku leh dalka Canada. allaylehe allaylehe waa xawaalad Toronto kaliya ayay ku leeyihiin 7. la xiriir xawaaladda Tawakkal Express. Uber Express is the fastest and most cost-effective way to send money to loved ones. Guaranteed best rates and low transfer fees. Secure, fast, safe, and reliable. Send money from any of our networks to any of our networks and experience our 5-minute money transfer guarantee. Visit any of our 21 locations across Canada. Uber Express, experience service beyond the ordinary. abaadir travel services inc waxay ka caawinaysaa duulimaadyada adduunka meel walba caalamka, ha noqoto afrika, soomaaliya iyo meel walba adduunka. abaadir travel services waxaad kaloo ka helaysaa abaadir tax and business. waxay kuu xareynayaan faarasha taksiyada, accounting and income tax servicesga. waxaad ka helaysaa howlo iyo adeegyo fara badan, ama ha noqoto travelka ama accountingka. waxay ku taallaa 962 Scarlet Road. waa halka iska jiraan Lawrence iyo Scarlet. haddaba hamoogaan waxaa gacmo furan ku soo dhaweynaya Axmed Xasan oo manajerka ah. hamoogaan abaadir travel services ama abaadir tax and business. dhegeystayaasheena qiimaha iyo qaayaalo halkaad naga dhegeysanaysaan waa raadio alif am 510. waxaan idin leenahay mar labaad habeen wanaagsan. waa anigoo ah Muuse Kuulow, caawa oo ay bisha May oo qamiisahna ay tahay 7 sanadkana 2015. waxaan idin leenahay habeen wanaagsan. waxaan caawa halkan idin kugu haynaa barnaamij aad u fara badan oo aan runtii marnaba la soo koobi karin, bal marka hore aan ku hormaro Majidul Xigma oo runtii aad wada taqaanaan oo barnaamij aad u ballaaran soo diyaariyay weygaana loogu magacdaray ubadka oo lagu barbaariyo kitaabka Ilaahay ama kitaabka Alle iyo sunnada Nabiga. barnaamijkaas oo runtii dhici doona maalinta Jimcaha ah oo May 8 ay tahay ilaa iyo May 10 oo Axadda ah, wuxuu dhici doonaa Jimcaha, Sabtiga iyo Axadda hadduu Ilaahay karaala noqdo. barnaamijkaasna caawa waxaan ka wareysan doonaa oo 10:30 hadduu Ilaahay karaala noqdo qadkiina soo geli doonaa Sheekh Cabdiqani oo ah maamulaha ama imaamka masjidka Majidul Xigma. sidoo kale waxaa la socotaan oo aad xayeysiintii hore ku maqlayseen Masjid Abu Hureyra oo runtii isagana barnaamij aad u ballaaran soo diyaariyey oo runtii bilaaban doona May 15 oo runtii
una ka dhici doono sidaad idaacadda ama aad newski aad ku maqasheen weygagigii la soo dhaafayba ama xayisiintii haddartaan ugu dambaysayba uu ka dhici doono im oda oo ah runtii masjidka ku yaala rexdale area marka waxaan idin leenahay barnaamijyadaasu aad u fara badan yeesan idin dhaafin waxaa kasoo qaybgeli doona culamaauddiin runtii aad iyo aad looga yaqaano dhaqanka ama culamaauddiinka ummadda soomaaliyeedna ku magac dheer waa aan idin sheegay bal sheekh maxamed cabdi umul oo ka imaanaya nairobi hadduusan imaanna siday inoo sheegeen qadka telefoonka ama teleconference ugu soo geli doono sheekh mustafa xaaji ibraahim oo ka imaan doona norway waa oslo iyo sheekh maxamed cumar dirir oo asna hargeysa ka yimid hadduu ilaahay ka raali noqdo iyo sheekh yuusuf aadan maxamed oo minneapolis ka imaan doona sheekh maxamed idris oo ahay ka imaan doona iyo sheekh saciid maxamed oo london ka imaan doona marka waxaan idin leenahay ahmoogananina waxa uu bilaaban doonaa lixda ilaa iyo tobanka ayuu bilaaban doonaa maalinta jimcaha marka barnaamijyadaasu aad u fara badan qaybaha dambe idaacadda ayaad ku maqli doontaan sida kale aad la socotaan waxaa la socotaan in educationkii runtii week dhan ay runtii ku dhawaad maalintii laga soo bilaabay isniinta ilaa iyo haddeertaan ay waalidiinta ku dhaqan gobolkan ontario ee public schoolka ama runtii catholic schoolka ama iskuullo kaleo aada u fara badan ba ay dhigtaan barnaamij ay kaga soo horjeedaan secus education curriculum soo baxay oo runtii dhaqan geli doona bisha september ee sana dugsiyeedka 2015-2016 ayay aada iyo aada ugu soo horjeedaan barnaamijyadaasu aada u fara badan ayaan caawa asigana idiin haynaa oo runtii waxaa ka hadli doono runtii barnaamijkaanitood ardada la leeyahay waa la barayaa ayaaba qaarkood aan caawa studiga ku casunay oo sagal gabar la yihahdaya nala joogto grade six ah waxay ka hadli doontaa barnaamijkaasitood iyo runtii iyadoo grade six ah bal sida ay u aragto curriculumkan cusub arrimihiisoo dhan qaybaha dambe ayaan ka hadli doonaa inkastoo haddartaan aan sugi doona haduu ilaah karaal noqdo saddex mirar kadib sheekh cabdilqani oo ah majidulxigma ee bakaaraha waa halka uu ku yaalla waa lawrence iyo kiel waxaan sugaynaa dhawaan hadduu ilaah karaa noqdo bal marka hore aan soo dhawey intuusan soo gelin bal sagalay habeen wana Hi, my name is Sagal, and today I'll be talking about the new curriculum. Premier Kathleen Wynne would like to add a new curriculum at the age of 5 to 6. Kids are going to be learning about identifying specific body parts. In grade 2, it's basically bullying is every type of bullying. Grade 3, explaining kids can have two of the same gender parents, like two mothers and two fathers. In grade 4, it's a review of grade 1, but more in detail and showing photographs. Okay, that's the detail, but what have you learned about this curriculum? And what did you hear from the news? And how do you see Sagalay? This week, 92% of kids stayed home to protest over the new curriculum, and 68% are against, and 38% are for the new curriculum. Why they are against it, and why they are opposing this new education curriculum? What do you think? I think parents are against because kids are learning about the new curriculum at a very young age, like in grade 1. You're learning about identifying specific body parts in names of the body parts. And grade 3, kids are learning that they can have two of the same parents, like two fathers and two mothers. And that, you see, is inappropriate because of the age? At the age of grade 3, I think it's inappropriate because, like, they're still very young. They're, like, at the age of 7 to 8, and they shouldn't be learning about this stuff. Okay, but if you see in Toronto is really Toronto District School Board, TDSB. But in Peel, they have a Peel District School Board. There is two different things also. But what do you think in Peel, the parents, can they afford the class? Or they have to stay in the class, the kid? Actually, TDSB is actually very lucky because they're allowed to be excused from class and, like, go to another room or, like, do other work. But in the PL region, your district school board, you're not actually allowed to leave the class. You have to stay in the class and listen, or you stay home that day. You have a choice, the parents' choice. Oh, okay, that's the difference. Marka waxaa dareemaysaan runtii in dadka degan Peel ama Mississauga inaysan galaaska ka bixi karin halka Toronto District School Board ay u ogoshahay waalidiinta ka soo horjeeda barnaamijkan inay galaaska ka bixi karaan. Like, how do you see? Because once you left in the class, Sagalay, runtii the people
and the other students will explain to you, oh yeah, we take this, we see this, and they will explain to you, and nothing different. How do you see if you leave the class or if you stay? What's the difference? All you gotta do is like tell the student or the person that is telling you about this, I'm not allowed to learn about this. Please don't talk about this to me. Okay, that's a good idea. Marka waa maqlaysan runtii barnaamijkaneetu waa barnaamij aad iyo aad u ballaaran. Sagalay, just wait a minute. Or you want to say something again? I'm just going to finish something. Okay, later. Inshallah ta'ala hadu ayaan isugu soo laaban doonaa runtii waxaan hadartan sugeynaa Sheekh Cabdiqani oo ah imaamka masjidka Majidul Xigma hadu ina soo galo laakiin sabab waxaan runtii aniga aan sii sharaxayaa barnaamijkan. Curriculumkan cusub runtii waa curriculum oo runtii very controversial ah oo ay runtii waalidiin aad u fara badan ay runtii ka caraysiiyay arintan. Waxaana soo qoray sida dad badan ay u aaminsan yihiin in lagu magacaabo Benjamin Levin oo horay u ahaa Benjamin Levin oo horay u ahaa wasiir ku-xigeenkii waxbarashada ee gobolka Ontario. Waxa keliya ee runtii ay ku kala duwan yihiin curriculumkan cusub hore ayuu u jirjiray ayaa la leeyahay oo runtii Premier Kathleen Wynne waqtigii ay ahayd Minister of Education ayay aad iyo aad ugu shaqayso 2010-kii ahaa. Marka ardada la baraya waxyaabaha la baraya waxaa ka mid ah intercourse-yada ka dhex dhaca mataqaana lamaanayaasha sida danger gender identify ama waxa waaye theory identify ama sexual identification kiisa iyo orientation koodaba intaas loo sameynayo. Marka maxaa la baraya grade one waxaa la baraya sida ay sagal badan sheegtay qaybaha jirka iyo xubnaha taranka ay u kala baxaan sidaad la socotaan. Marka sanadii hore iskuulaadka ardada yaryar ee grade one-ka waxaa la bari jiray head and shoulder, knee and toes, something like that. Laakiin haddana xubno kale ayaa lagu soo diray oo runtii xubnihii taranka ayaa lagu soo diray markii ardada ay baranayaan ay ku dhawaaqayaan. Grade two-ga waxaa la barayaa heerarka iyo isbeddelka bini-aadamka jirka uu soo marayo iyo runtii imtixaanka iyo ku xadgudub la-aanta dadka aan ku nooco ahayn. Markii waxaa dhacday in bullying badan ay dhacaan dad waxaa arkaysa ayaa la leeyahay laba hooyo ama laba aabe ay koriyeen oo waalidiintoodii ay wada yihiin ama laba isku nooc ah, laba sex isku nooc ah, ama laba raga ama laba dumara. Marka ciyaalkii inay bullying isugu sameeyaan arrimaha noocaas oo where is your mom, you have two mother, waxyaaba noocaas inay bullying isugu sameeyaan, waxyaaba noocaas inaanan lagu xadgudbin ama online sexting waxa ay dhahaan la barayaa. Marka oo runtii foojignaan aada u ballaaran u sameynaysa ayaa la leeyahay. Carruurta grade three-ga oo kale waxaa la barayaa xiriirka dhaqamada wanaagsan ayaa la leeyahay, maadaama taxinkii iyo waxyaabahaas la soo baray xiriirka dhaqamada wanaagsan ee ka dhexeeya dadka saaxiibada ah ayaa la barayaa, dadka walaalaha ah iyo dadka waalidka ah, xiriirka kala dhexeyn kara iyo sida aad ula dhaqmaysid iyo haddii ay noocyada ay kala yihiinba. Waxaa kaloo la doonayaa in la baro inuu kala garto kala duwanaanshaha dadka ama kalarkooda ama genderkooda ama sexual orientationkooda iyo waxa uu qof walba uniig uu ku yahay, iyo waxaa kaloo la barayaa habka ixtiraamka ku dhisan ee ardayga ula macaamilo ardayda kale ee ay runtii kala duwan yihiin. Grade four-ka maxaa la barayaa? Marka grade four-ka waxaa la barayaa inuu sharaxi karo, ayaaba laga rabaa, waaba macalin buu soo noqday markaas, inuu sharaxi karo heerarka iyo xubnaha taranka sida ay u shaqeeyaan ayaa la barayaa markaas, ama ay isu beddelaan. Waxaa laga hadlaya markii qofkii qaangaarka markuu soo noqonayo maxaa jirkiisa hadduu gabar yahayna uu yeelanayaa, waxyaabaa kusoo kordhaya, wiil hadduu yahay maxaa jirkiisa kusoo saa'idaayo, maxaa timaa kasoo baxaya gabadhii, waxyaaba kale kasoo baxaya. Marka waxyaabahaasoo dhan inuu kala garan karaa loo baahan yahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay xubnahaasitood in la baro habka nadaafadooda loo ilaaliyo. Waxaa kaloo la barayaa bullyingka iyo abuse-ka qofka sameeya sida loogu jawaabo. Marka qof baa bullying kugu sameynayo, the way you react, sida ugu jawaabaysa ayaa lagu barayaa. Grade five-ka oo kale waxaa la barayaa ama laga rabaa inuu kala garanayo xubnaha taranka jirka ee wax abuura, iyo in ardayga uu sharixi karo sawirada sexualka, waxaa lagu keenayaa boombalihii ama sawiradii ama galaaskii ama kombyuutarka laga tusayaa, inuu kala garan karo xubnahaasi tood iyo qaabkoodii wuxuu ay yihiin in waxa ay tahay dareenka ama dadka runtii sexualka ah. Marka grade six-ka waxaa la barayaa isagana ardayga inuu kala garanayo waxyaabaha dadka runtii ay cuqdada ka qabaan ama stereotype-ka ama gender identity-ga, ogaanshaha isbeddelka iyo runtii qaangaarnimada. Grade seven oo kale waxaa la barayaa isagana waxaa laga doonayaaba in ardayga uu ogaado muhiimadda iyo fahamka lamaanayaasha waa partners-ka, inay u ogaado muhiimadda ay leedahay inuu yeelan karo qof gabar
ama wiil ama wuxuu doono inuu la saaxin karo uu la saaxiiban karo ama wuxuu doono mataqaanaa kala dhexmari karaan uu guursan karo waxyaalahaasoo dhan ayaa la baraya partnerska inay iyo inuu ku degdegid la-aanta sexual activity-ga iyo fahamka ogolaanshaha sexiga iyo isqasbid la-aanta bcause waxaa dhacaysa in mataqaanaa caruurtii waa isxoogaan iyo waa dhacday gabar baa la kufsaday waxyaaba noocaasa mataqaanaa in lagu sameeyo marka inaysan qasabka iyo waxyaaba noocaasa lagala hadlayaa waxaa kaloo laga hadlaa markii gari sabanka tahay pregnant haddii gabar ay tahay oo kale uurka ayaa laga hadlayaa sida ay u qaadi lahayd waxaa kaloo laga hadlayaa markay uurka qaado sida ay runtii ugu taxadiri lahayd haa dhegeysta yaan sugana yaana soo galaya haa dhegeysta habeen wanaagsan asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan u malinayaa sheekh cabdilqani waa cabdillaahi cali cilmi meene maasha allah abu hureyra asalaamu calaykum calaykum asalaam walaalnimo waa la fiican yahay waa muuse waxaa kula hadlaya mar labaad habeen wanaagsan ayaan ku leenahay aad iyo aad baan muuse isku oran wallaahi alxamdulilah barnaamijkiinii ballaarnaa waa runtii waa sii faahfaahinay marka bal waxaad inoo sii sharaxdaa bal barnaamijkii bal dadki baraanig waa maskaxdooda waa garan kartaa bal barnaamijkii iyo waqtigii iyo bal magu celin kartaa mar labaad exactly taasaan soo hadlay waa maasha allah haa gohel bismi illahi raxmaan raxiim alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sal allahu alay wasalam allahuma yasir umuurana washrax suduurana wafiqna lima tuxibu watarda walaal waxaan doonayaa maanta insha allah inaan barnaamijkii ka dhici lahaa masaajka abu hureyra haddii la yidhaahdo inaan mar labaad ama mar saddexaad magaransa inaan xasuusiyo dadka insha allah wiika soo socda ayuu dhacaya haddii la yidhaahdo sidaan horeu sheegnay culimo far badan baa imanaysaa haddii la yidhaahdo sheekh umal waad la socotaan oo nairobi wixii ka dhacay kenya bandhoyd ayaa runtii baajiyey markaa lagama yaabo inuu yimaado laakiin waxa weeyaan video link baan kusoo xidhna insha allah culimadii kale insha allah way wada imanayaan haddii la yidhaahdo marka barnaamijkaasi oo lagu talagalay in lagaga hadlo qur-aanka iyo ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu keenay iyo ilaahay subxana wa tacala qur-aankiisa nagu sheegay wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun ilaahay subxana wa tacaala inuu inoo abuuray inaynu isaga caabudo keliya dastuurka uu ilaahay inoo soo dejiyeyna uu yahay qur-aanka oo ilaahay subxana wa tacaala kiyo ka hadlaya nabigeenu calayhi salatu wasalam ka cawday uu yidhi yacni qoomkaygii qur-aankii bay ka tageen inagoo bishii rabadaanna maasha allah fooda inagu soo hayso senegalna we brush up magaransa waynu usii diyaargaroobaynaa magaransa bishii rabadaanna culimadu markaa waxay ka hadli doonaan oy qaadaa dhigi doonaan qur-aanka iyo faa'idadiisa iyo wuxuu ilaahay subxaana wa tacaala uu dastuurka inooga dhigay insha allah marka waxaan ku dhiirigelinayaa dadweynaha degan magaalada toronto iyo nawaaxigeeda inay fursadaasi dahabiga ah culimadaasi inooga imanaysa meelaha fogfog inay runtii ka faa'idaystaan oo iyaga iyo caruurtooda iyo dumarkuba ay wada yimaadaan mu'tamarkaasi oo noqon doonaa luqadda soomaaliga runtii oodmoodi luqadii soomaaligana inay sii yaraanayso oo da-yadkii ay magaranaysa luqadihii ingiriisiga ahayd ay hadii jeer ku hadlayaan ama barnaamijyo ingiriisiga hadii jeer loo sameeyo marka aan ugu talagalay in luqadii soomaaliga laftiisa oo yacni qoom kasta waxay leeyihiin dhaqankana waxaa aas-aaska ah ee luqadda haddii luqadii la iloobo waxaa dhacaysa in dhaqankii badankiisii la iloobo marka insha allah waxaan ku dhiirigelinayaa dadweynaha degan magaalada toronto inay fursadaasi iyada ka faa'idaystaan oo masaajka abu hureyra uu soo qabanqaabiyo barnaamijkaasi insha allah waxaan alla ka baryaa subxana wa tacala culimadu iyagoo nabadeena inu yimaadaan kulankeenuna uu noqdo habeenka maalinta jimcaha khudbadda waxaa ka akhriyi doonaa masaajidka imo sheekh maxamed idriis haddii la yidhahdo waxaa 15 of may haddii la yidhahdo sheekh maxamed idriis wuxuu khudbadda ka akhriyi doonaa masaajidka imo habeennimada na waxaa lixda galabnimo ilaa tobanka waxaa laga akhri doonaa masaajka abu hureyra haddii la yidhahdo barnaamijku ayuu ka dhici doonaa maalinta axadda bisha lixiyo tobanka waxa jira sabtida lixiyo tobankeeda iyo toddobiyo tobanka oo axada wuxuu ka dhici doonaa barnaamijku imo tobanka subaxnimo ilaa tobanka fiidnimo haddii la yidhahdo marka ballankeenu halkaasi ha noqdo isku nimaadno insha allah waxaa laga dad badan oo kala baaday oon muddo badan saarkinay halkaan ku kulmaan runtii waxaan aada ugu rajo weynahay inuu barnaamij wanaagsan oo aada u fiican noqdo oo waxaan ku marti qaaday oo kale yacni warbaahinta soomaaliyeedna inay kasoo qayb galaan oy usii gudbiyaan insha allah dadka aan kasoo qayb galin insha allah barnaamijkaasina live buu uga socon doonaa website-ka abu hureyra .org marka insha allah adduunka daafihiisa toos baa looga daawan karaa haddii la helado barnaamijka socdo oo dhan
intaasan kaga baxaya insha allah muuso waa kugu mahad celinaynaa runtii sheekh cabdullaahi cali cilmi waa barnaamij aad u ballaaran oo runtii sanadkii 2010-aad ayaa hadda uu galay sida aan qiyaasaayo marka bal insha allahu tacaala dadweynahana waa ku sii dhiirigelinaynaa annagana waa ka soo qadgelinaynaa asee saxaafada aan hadduu ilaahay karaan noqdo aad iyo aad baad mahadsantihin muuse waa inoo ballankeena iyo wiinka sandhaa dhiiraya insha allah habeen wanaagsan wallahi wallah asalaamu calaykum wacalaykum assalaam dhegeystayaasheena qiimaha qaayalo waxaad naga dhegaysanaysaan radio alif waxaan kaloo sugaynay sheekh cabdilqani oo runtii qadkii noo soo gala laakiin inuu nagu soo celiya ayay u badnaa doontaa marka duu ilaah kara noqdo markuu soo galo ayaan isagana bal hawada inuu kugu furi doona haduu ilaah kara noqdo waa uu ka go-ay dhegeystayaasheena qiimaha qaayalo halkaad naga dhegaysanaysaan marka waxaan ka hadlaynaa sida aad la socoteen barnaamijkii dheeraa ee sex education curriculumka ama curriculumka cusub ee ontario runtii bilaaban doona haduu ilaah kara noqdo september marka barnaamij aad u ballaaran ayaa dad badan aad ugu soo diyaariyay waalidiinta sida aad la socotaan sana dugsiyeedkii oo runtii weygaan oo dhan inaysan iskuulka aysan aadin iyagoo protest arrintaas ka sameynaya gabadhii yareed ee caawinala joogtan isagalna waa maqlaysan isagalay bal aan ku soo dhaweeyay mar labaad Hi, my name is Sagal, and today I'll be talking about the new curriculum. In grade one, kids are going to be learning about identifying specific body parts at the age of 5 to 6. Grade two, basically every type of bullying. In grade three, kids will be learning about having two parents, like a father and a father and a mother and a mother. In grade four, it's a review of grade one, but more in detail and showing pictures of diagrams. Grade five will be the kids will be learning about the reproductive system. Grade five is not a big deal because like before the curriculum came, kids learned about the reproductive system. In grade six, kids are going to be learning about bullying and like things they've heard about, like stereotypes of transgender and others, etc. Grade seven, I believe grade seven is the most inappropriate because kids will be learning about the consequences of teen pregnancy and what that is and the understanding. In grade eight, the grade eights will be learning about gender identity and orientation. That's really wonderful, but really, as you said, Sagale, in Peel District, you cannot leave the class, and if you leave, you have to go home. Please call me back. Waxay risuug bal Sagale waxaa ku soo celiyay Sheekh Cabdiqani ballan asagana ballan soo dhaweeyay. Ha, habe wanaagsan. Assalamu alaykum wa rahmatullah. Wa alaykum assalam wa Sheekh Cabdiqani Soomaahan. Hay ha Cabdiqani waya. Ha, ma sha Allah. Runtii ballan maqlabaad ku soo dhaweeyo. Habe wanaagsan Sheekh Cabdiqani. Barakallahu fiikum. Subhanallah. Sheekh Cabdiqani runtii waa imaamka masjidka Masjidul Hikma. Runtii barnaamij aad iyo aad u ballaaran ayaad soo wadaan sida aan la socono. Runtii bal inoogu waran Masjidul Xikma bal marka hore iyo runtii wax aad qabataan idinka bismillaahi raxmaan raxiim alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin wasal allahu wasalam cala nabiyina maxamedin wacala ahlihi wasaxbihi ajmaciin ama bacd marka hore waa salaaman tahay muuse iyo walaalaha dhammaan khadka ku jira ama idaacadda hawada igala socda waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu wacalaykum assalaam salaanta islaamka kadib masjid alxikma iyo daarulqur-aan waa sida aad kolley ka warhaysaan walaalaha in badan oo ka mid ani ka warhayaan waa masjid iyo daar u taagan runtii maaragtay dacwada islaamka nashrinteeda maaragtay hadday noqoto kitaabkii allah subxaana watacaala iyo sunadii nebiga markaska yani ta'siiskiisa hadda waqti baa laga joogaa ilaa 9 sano ku dhow 2007 baa la aasaasay ilaa haddana majaalka dacwada ayaan ku jirnaa alxamdulilah wuxuu ka mid yahay maraakiista ugu maaragtay muhiimsan ee hadda maaragtay dhulkan ku yaala waalidka iyo maaragtay tullaabta muslimiinta dad yaryar iyo dad waaweynba ay usoo doontaan qur-aanka iyo sunnada nabiga sala allahu calayh waalihi wasalam alxamdulilah markaska hadda yani maaragtay masjid alxikma idaaru lqur-aan yani dad badan baa qur-aanka ku xifdiyey oo isugu jira maaragtay wiilal iyo gabdhaba marka barnaamijka dacwada ayaan u badannahay waxyaabaha aan ka shaqeyno xoogooda masjidka jumuca iyo jamacaad buu leeyahay maaragtay xalaqaad qur-aan oo maaragtay waqtiga badankiisa ka baxa maalin walba ayuu leeyahay marka majaalka dacwada ayaan u badannahay maaragtay naan maasha allah waxaan kalo la soconaa balan runtii kudadejiya barnaamij weyn ayaad soo wadaan oo aad runtii ugu magac darteen ubadka oo lagu barbaaraya kitaabka alle iyo sunnada nebiga ama sunnada rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayh bal isagana barnaamijkaas bal muxuu ku saabsan yahay waa run weeyaan muuse jazaaka allah khayr kolley barnaamijka waa barnaamij tarbiya weeye oo maaragtay ubadka iyo barbaarintooda
موضوع النوع عاسو كلا وقتية المانت اللي جوا إن معركي لدراسية أما معركي كورسي ضدكو إيكا خاتان آدي آد أي مهم وطاي أهمية دا موضوع عاسو كلا وحا آد يومو قنيسة مركان إيقنو يعني معركي سيد النبي صلى الله عليه وسلم وقود ذالي يصحابة دي رسولك بربارينتا أوبتكا إيو معركي دلينتا إيو سيد الله حقدن لها دينتو دي إيو معركي عقيدو دي عبادو دا ساسو كلا معركي مركز هيكتو حالة دا معركي أي مانتا ومدو غصوغان تاي وضعفي آدي آدو فربضان إيا واقع رونتي معركي آدي آدو أدك أوبت كيني أي كل حسوينيين ومركي قاتكوت آد دريمي سوا معركي إن أوبتكي سوكا عايي أي كسيغان حيان مبادي دي إسلامك دقانكي عقيدة دي عبادة دي إن مركي إيا دا أخلاق دي إن معركي آدي آدي وبابو أيسو ساسو كلا وحيابها موضوعا المهم هي تصحية إن لقى هذا الله حاكملة تربية ده وحالة ده هي معركتي بربارين تقول مرو مكي تربية ده الشيء حيان وحيدهان وقفكي أولا دياري دياري سلميستران قفكي بلشدي سوى فصن شغال الإسلام قفكي أولا دياري دنع والبلغة دياري الدنيا دي سي آخرة دي سي وحي وكوبة بادي لها سيدي شرعات وهي خبتين لغو برباريو أهمية دا موضوع تربية دا وحيالها الآيات كأوم وقناة يمركة وحاتم دا مركة المها لبربارية بربارين هي معركتي تربية وناكسن أو صحة وحي كينيسا المها المعركتي أو هلو يعني معركتي وحو اسكري الدفاعه معركتي وحيالها ما أنت يعني آتكي آتكي معركتي إيسن إيشو قفيني أدركي أدركيسو أخلا حمضة يدين حمضة إيش أهواتك إيش أهواتك وحكالية ما هو كلمة بالك راو حاويين وحلو تربية إسلامية وكو أساس كذوية هي معركتي إيمان هي توحيد هي طهارة معركتي كنا أسريسا صبر يقين يعني يقين وعلمي نافعها علمي ونفسا وصحة إمي وحلو سلام رحان تانا الغبر باري صبر يا أبكيسي وراقبة إلهي سبحانه وتعالى الغبر باري موضوع عمرك إن ما أنت الحوجيات بلغو باهي خاصة المركة الأركتو ميلي وحلقة برانا هاي ودباتوين بضان أي كم موقعنا هايان أما أي كسو إفبح هايان لبك الجرب والشدة ما أنت إن أول بقى مركة الأركتو باكينا هاي إن ما عركتي في آدي آدي آد لو واحد لو موضوع تربية دا أولادك وصابسا نعم ما شاء الله رفنتي وحنك أنا لسو عنا إنا دي سكول ديار نيسان وانا لسو عطا حالة دا حد سيستم كي سكول كادت كادي باتنا كاي سوالدين آدو فربضغني قريها الجوغان بل سكول كي حالة دي سي بسمي سي يبل حقه وحدي مرايا سيقنا مشروعي سكول كا وليو ان كجرنا معرفتي موصو كلي سكول كا ايو معرفتي لسيتان كي سي ديارين كي سي وحسالا معها اولا فربضان بوباهن يهي امكانات بلان بوباهن يهي بلشبين مرافق قاركود وحا اسلاحي سا يعني ما عرفتي ما كوادرتي وإن غير طيبي وحقبتك اللهي مساء وحا أنجرين ما عرفتي إرادتي كينيسي يعني درين مدمانتين كبولش أهان إن مسؤوليات إن غسارتها ومد أي نكسو جيرنا ما عرفتي إن ما عرفتي ودس بشيغان إن مركة يعني موضوع عيسول كمركة عدو هذا ميرفي عمبو مرهيا وحيا وضلن بإنوس وغلي اسمي وكروان دياريني حفيسيني كروان دياريني كلية وحي نوهري وحاوي فولينتي وقتي إن المركة إيادة ما أريكي حد إنه وحانا نسلان هاي سكول كاس وعانو قتل قلي يعني أبطك مسلمين تين ما أريكي لغو برباريو وحانا نسلان هاي قيب وما أريكي كقبان من دونها ما أريكي أريكي بولشدة جانك وحبر الشدة هي تربية قصاب سنمين لغو تربيو تربية تربية إسلامية وطيال وحتر لبي من الله تعالى نعم ما شاء الله وحلق يا سكر ما هرنتي أو ضد أحد فربنا يعني ده جسلا أو أنا هل كان أن كارك كراقتك بالمحاط هو نص الحين إسا بالشقة دقني لو بالبشرة أو ده جسلا إسا أقول تدار مسا بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد كنتي وحل ليسكو دردار ما أمر ليس فراوحة وخير فبضل وحاويان يعني ما أريتي إلهي سبحانه وتعالى ودردار ما يدفك هوري يدفك يضم بوا وعبسد إلهي سبحانه وتعالى وإلهي ما أريتي أن جعله شيء وهريا أن ودردار ما يحويا إلهي سبحانه وتعالى إن لقى عبسد إن لقاضوا ما أريتي أمانة إلهي والنصاري سد أي تهي لو قاضوا لتكون مركة أمانة لقى حد وحلقية ومركب قفك مركحي سيني كسو بودو
يعني ما عرفت حوالي لو ديبتو عاد هاي سيئو ما لو ديبتو عاد هاي سيئو شيء ملكي لو يلو عاد غيريسي وانا صح أمانة دا ويكمتها وحيوة وميوسن أي كمتها لكن شرع هذا إنه حين نوشن يسا أمانة دا إن انتا كعامسن تهي أمانة دا وحيسوك الشعبي هذا دا حقيدة دا دين تا أخلاق دا يعني ما عرفت إلهي سبحانه وتعالى وحق النفري الصلاة دي عبادات أو أمان وانا لو يدين هيا بريتا دان ضيعنا أولاد هي تربية وأمان قرق هي قويس كي إسراء وأمان مركا يعني وحاوي إلهي وحق فرعنا اللطي ماد وأمان وحكار بين الكارت وانتا وأمان مركا وحي لها الأمانة تتعم جميع وظائف الدين أمانة وحي صوهرز قشاء وولاه الدين تعلم بي صوهرز قشاء مركا أمانة داس إلهي سبحانه وتعالى ونصاري ما عرفت إنه ورحم بارسنهاي أما أنا بسدى أيتها إن أوصل بحنا قفل بو إن جينا جنبنا أنا جو حنامي سنة هاي برشدة كروح والبو إسجى إسكي هادو إيش الصحة وحاول ما عرفت هي برشدة برشدة وأنا أحسن أوكي أفضل أنا إيه غايسة لازم كلو حنا ندر دار معي صلاة دي إنه جود داله وحن آدي آد وجود ترسين هيا ولا لهي إن أي آدي آد وجود داله أخلاق الإسلام كي وأنا أحسن ما عرفت هي إن أي كود داله خلقه وشيء آدي آد قارئه إلى نبي صلى الله عليه وآله وسلم جود عيسين جري اللهم اهدني لأحسن الأعمال والأخلاق فإنه لا يهدي لأحسنها إلا أنت واصرف عني سيئة الأعمال والأخلاق فإنه لا يصرف عني سيئها إلا أنت مرك يعني أخلاق دي وناكسني يدقن كي وناكسنا يا إلهي سبحانه وتعالى إن فري يا رسول صلى الله عليه وآله وسلم يخلد يريني خلق النعاسة يا طهري يا عفق يا نوصل لك سريسا إني كد دالان والدك يا والاله يا أولادي من مرك يا روضر دار مهيا ما شاء الله وحن كلنا الشيخ عبد الغني جزاك الله وإياكم بارك الله فيكم الله يكرمي ما شاء الله كاسي وحو أها الشيخ عبد الغني فارح مرسل أو أهرنتي إمامك مجد الحكمة أهرنتي وذا قرنيسان لورنسي إيو كيل و تيدي سيجيس كولفيل رود تورنتو أونتاريو ديسيشن قيمة غير الوالكن لغا ديسيشن وراضي ألف أم فايف تيدي ورسيجي كسي هروين وحو أها الشيخ عبد الله علي علمي أو أهرنتي مسجد أبو هريرة وكما قدر السجن برميل وحان إذن لنا هاي لقسياش النقيم هاي غاية لهم ساعدوا و... طبعاً كي إيا سدحيو كونتر ميرر رونتي كوي طبعاً كمركز لقار وحان إذن كدونا إذا عدي رونتي وحي عن صوماني إذن كاغو صوروني سيادة لسوحتي نعاو السودية وحامرتي وغا سجل أو رونتي قبر قريت سيجيس أه أو كهد ليسي برنامج كي أسبا أما رونتي ويقان أو أي والدين آدو فربادن قوان فقاري عروتو إني سن سكول كيسو قدرين سببتو أهنا سكس إدوكيشن كروكولون كاس أو أي رونتي كتل ما من والدين آدو فربادن إنا بروبريت سجل أي why you against this new curriculum? I'm against this new curriculum because like it's inappropriate for kids to be learning this stuff. It's okay for high school students to be learning about this stuff because they're mature at that age. But at grade one, I don't think a 5 years old to 6 years old is mature enough to learn about the name of like your private parts and identifying the specific parts of your body in detail. Because like before this curriculum, kids are just learning about head, shoulders, knees and toes. But like now they're going to start learning about the body, like the specific parts. Okay, that's really a good explanation. And thank you very much, Sagal. You're welcome. You're welcome. Okay, mashallah. The session of the Qayyale is going to be ahead. Sagal Musa, I am here. Madam Wigan is in school. We are going to be in school. oo ay barnaamijkan runtii caawa ay ila daadhiiso oo ay runtii dadweyne aad u farabadan iyo waalidiin aad u farabadan ama dad badan ayada ku daah barnaamijkan sababaha ugu soo horjeedaan inay iyadana caawa ay runtii qayb ka qaadato waxaan ku leenahay runtii good luck bal I hope bal sagale inta aadan ka bixin bal Kathleen Wayne oo ah runtii premierka bal iyada maxay arintan u aragtaa bal sidee maxay la tahay iyada bal maxaa is leedahay inay ogolaan doonto inay Kathleen Nguyen says she wants to get this curriculum set up because she paid a lot of money for this, but like I believe that there's no reason to pay all this money for it. Like 92% of people said are against it, majority wins, but like there's only 8% left that are for it, so I believe Kathleen Nguyen should just give up and just continue with their old curriculum or
standard one. Yeah, you mean a democracy, because you see 92% is the majority, is overwhelmingly majority. If they are against it, she should stop. That what you mean? Yeah, I believe like there's 92% of people saying yes, and there's only 8% left like for the curriculum, so I believe she should just stop it and just continue with their old standard curriculum where we're not learning about this. Okay, that's a good idea. I have to continue because we can see what the age or runtii grade 6 ayaan ka hadlay grade 7 waxa laga doonayaa sidaan idin sharaxay intii dad laga gaarayo in ardada uu ogaado muhiimada iyo fahamka lamaanayaasha waa partners ka ayaa la baraa grade 7 marka uu yahay iyo ku degdegid la'aanta sexual activity-ga iyo fahamka ogolaanshaha sexiga iyo isqasbid la'aanta because inaadan bullying aadan sameyn inaad dadka aadan qasbin oo aad runtii aad raadsataa partner ama lamaane aad runtii aad ku faraxsan tahay waxyaaba noocaas ayaa la barayaa grade 7-ka grade 8-ka maxaa la barayaa grade 8-ka waxaa la barayaa in ardayga waaba inuu master noqda markaas waa in ardayga uu sharixi karo ama fahmi karo go-aanka sexual-ka uu leeyahay uu ku dhaqaaqayo bico decision-ka uu qaadanayo ama go-aanka ama direction-ka uu qaadanayo ama same sex ha ahaada ama ha kala duwanaadaan waa inuu ogaadaa go-aanka uu ka qaadanayo iyo nooca sexual-ka uu la sameynayo ayaa laga doonayaa inuu bartado iyo inuu kala garanayo faa'iidada iyo khasaaraha uga imaan kara xiriirka uu la yeelanayo that partner. Marka grade 9 iyo grade 10 iyo grade 11 iyo grade 12 iyaga wax runtii ka hadalba ma laha, waaba dad ma taqaanaa runtii, waaba meral issue iyo runtii legal issue ayaa laga hadlayaaba ereyadaas ayay ka hadlaan iyaga, waaba dad runtii qalinjibiyo oo arrimahaasoo dhan aanan marnaba runtii iyaga ka gudbin baritaanka noocaas oo kalaa. Dhegeystayaashana qiimaha qaylo, waxaan caawa halkan idin kugu haynaa barnaamijyo aad iyo aad u fara badan oo aan marnaba lasoo koobi karin. Runtii waxaad aragteen culimaadiin aad u fara badan iyo barnaamijyo aad u fara badan oo dhici doona hadduu Ilaahay ka raali noqdo maalinmaha soo socda oo runtii Victoria Day oo runtii ku beegan weega labaad oo ah weega 16-17-17 dheeraha waa Victoria Day. Hadartaana weegaana jooga oo Mother's Day-gii ku beegan laftarkiisii waad aragteen in Majidul Xigma uu asna soo qaban qaabiyey oo maalinta Jimcaha ah oo May 8 ay tahay, Saturday May 9 iyo Sunday May 10 oo intaasi tudba ay runtii barnaamij loogu magac daray kitaabka Alle iyo sunnada in lagula tacaalo ubadka lagu barbaarayo. Marka barnaamijkaas ayay idiin soo diyaariyeen sida aad maqlayseen Sheekh Cabdullaahi, isagana waxa waaye Cali Cilmi, waad maqlayseen in culimaauddiin aada u fara badan ay ka imaanayaan qurbaha meelo aada u kala duwan oo runtii af Soomaali ku wada hadla. Marka opportunity-ga ay leedahay, waad garan kartaan in culimaauddiin afkaaga, diintaada, dhaqankaaga intaba kula garanaysa inay muxaadarooyinka noocaan oo kale ay soo jeedaya. Marka waxyaaba aada u fara badan ayaa laga faa'iidaysan karaa, laakiinse wantin ayaan aniga u baahanahay in dadkaas imaanaya laga faa'iidaysto. Sidee looga faa'iidaysana? Waxyaaba aada u fara badan oo mugdi ah oo dhanka diinta ah, dhanka nolosha ah, waxyaaba badan oo diinta ku lifaaqan ayaanu ku ogaan karnaa. Waxaan dhahaa mar walba, runtii ummadda waa inaan kula dadaalnaa inay dhibaatada gaajada, faqriga, aqoon la'aanta intaba inay ka baxaan. Marka sidee kaga bixi karaan inay adduuniya qaribo inay ku liibaanaan ayaan mar walba ku dadaalnaa. Marka bal ubadkii haddaan ku dadaalnay, dadkii waaweyna laftirkooda waxay u baahan yihiin inay nolol helaan. Marka guryaha waxaan bixinaa $1,500 ayaan guri kare ka bixinaa, dad baan mortgage ka bixinaa. Marka arrimahaasoo dhan waxaa loo baahan yahay sida Pakistaanka, Hindida, ummadaha kale ay arrimahan ay runtii ugu dadaaleen oo ay u helaan dad muftid ah oo runtii arrintan ka badbaadiya hab ay guryaha ku iibsadaan ama hab muslim ha noqoto ama hab xalaal ah ha noqoto. Marka bal culimaauddiinkan inaan ka faa'iidaysano inay arrimahaasoo dhan ay noo kala dhigdhigaan. Marka bal qaybahaasoo dhan waxaan isugu soo laaban doonaa. dhegeystayaasheena qiimaha iyo qaayaalaho, halkaad naga dhegeysanaysaan waa raadio alif a m 5 td. haddana waxaa lasoo gaaray xilligii aan idiin soo gudbin jirnay wixii warar caalamka aan idinkaaga soo ururnay ee dhegeysi wacan. ha
habeen wanaagsan dhageystayaal ku soo dhawaada qodobada warka raadiyaha golaha wasiirada xukuumadda soomaaliya oo maanta ansixiyay guddiyada doorashooyinka iyo weliba guddiga xuduudaha iyo arrimaha federaalka madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo madaxda maamulka jubbaland ugu baaqay inay qanciyaan dadka kasoo horjeeda baarlamaanka lasoo xulay oo maanta guddoomiyihiisa lagu caleemasaaray magaalada kismaayo maamulka koonfur galbeed oo jubbaland ku eedeeyay inay kaga baxeen heshiis ay hore u wada gaareen midowga dalladaha waxbarashada oo maanta magaalada muqdisho ku shaacayay in wasaaradda waxbarashada aysan qaban karin imtixaanka guud sababo amni darro awgeed maxkamadda ciidamada qalabka sida oo maanta xukunna ku riday askar iyo rag la sheegay inay ka tirsanaayeen al-shabaab dowladda sacuudiga oo arrimo bani aadanimo awgii u joojinaysa weeraradii cirka ahaa ay ka geysanaysay waddanka yeman habeen wanaagsan dhegaystayaal caawa waa khamiis taariikhdu waxay ku beegan tahay 7 bisha may sanada 2015 habeen wanaagsan dhammaantiinba u diyaar garooba dhegaysiga warka iyaga madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud ayaa madaxda maamulka jubbaland waxa uu ugu baaqay in ay qanciyaan dadka kasoo horjeeda ama dhaliilsan qaabka loo soo xulay xubnaha ka tirsan baarlamaanka maamulkaasi jubbaland xilli maanta magaalada kismaayo uu kaga qayb galay caleemasaarka guddoomiyaha baarlamaanka jubbaland munaasabad lagu caleemasaaraya guddoomiyaha baarlamaanka jubbaland ayaa maanta ka dhacday magaalada kismaayo ee xarunta gobolka jubbada hoose waxaana ka qayb galay munaasabadda caleemasaarka madax kala duwan madaxdii ka qayb gashay waxaa ka mid ah madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud wakiilka igaad ee soomaaliya wasiirada arrimaha dibadda dalalka kenya iyo ethoobiya iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka puntland iyo marti sharaf kale madaxweynaha maamulka jubbaland axmed maxamed islaam axmed madoobe oo ugu horeyn munaasabadda ka hadlay ayaa uga mahad celiyay madaxdii kasoo qayb gashay xafladda caleemasaarka guddoomiyaha baarlamaanka jubbaland imaatinkooda magaalada kismaayo waxa uuna sheegay in maamulka jubbaland hadda la dhammaystiray isla markaana uu rajaynayo in urur goboleedka igad iyo dowladda federaalka ay gacan weyn ka geystaan sidii loo dhisi lahaa maamulada kale ee harsan saankan ugu faraxsannahay maanta halkan loo fadhiyo xafladii caleemasaarka ee baarlamaanka jubbaland ay nagu qalbariyeen madaxweynaha iyo wasiiradiba inay nagala soo qayb galaan waa mid aan aad ugu faraxna waana mid soomaaliya waana mid taariikheed in shirkan uu qabsoodo in hawshaan halkan ay soo gaarto in baarlamaankan maanta la dhiso waxaan is leeyahay haddii iyadayna u badan ku lahayn wax socod looma qabsoomay hal qabsoon waxaan dhigaya soo leeyaa in sida ay jubbaland hadda u dhiseen oo waqti gaar ugu bixiyeen soomaaliya inteeda kalena insha allah meel kastoo la dhisayo shirkan aadaan wax ka qabtaan shaqadaana hawsha hose ay isku dayaan inay madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo isna munaasabadda ka hadlay ayaa madaxda maamulka jubbaland ugu baaqay inay wadahadal la furaan dadka kasoo horjeeda dhismaha baarlamaanka jubbaland waxa naga hallaabay waa qarannimo waa wax aad iyo aad uweyn waa wax aad iyo aad u culus saaxiibkaydana intoo kale miisaan mixaas dheer ayay u baahan tahay dadka soomaaliyeedna inay ka yimaadaan ayaa caamka ku ah mujtamacyada ama bulshooyinka dagaalka iyo colaadda sokeeye iyo qaar burbur ka soo baxay wax u weyn la aamin daro inaankas aaminin ayaa ugu wada marka dadka reer jubbaland waxaa rabaa in ay ka fikiraan sidaas kuwa tabashada qabo ha la daaweeyo tabashadooda ha loo qimriyo ha lala fariisto hala gadiisto dadku inay isdegeystaan aan macno badan ku fadhin soo wax kaa yihin maxaa ka qaldo maxaa ku tuxiyaliraa qof la dhegeysto horta balxarada iyo xanaaqa iyo xinka iyo maxaa kuraa tabashada iyo rusa laga qaadiyo horta miraan dhegeysto guddoomiyaha iyo ku-xigeenada baarlamaanka jubbaland ayaa dhowaan la doortay iyadoo arrintaasina ay dad badan aad uga soo horjeesteen waxa ayna sheegeen in qaabka loo soo xulay baarlamaanka jubbaland iyo qaabka doorashadu ay u dhacday intaba aanay sax ahayn inkastoo maamulka jubbaland uu ku adkaysanayo in qaabkii ugu habboonaad ay usoo xuleen xubnaha baarlamaanka maamulka jubbaland doorashaduna ay si habsimo leh u dhacday
geesta kalena maamulka koonfur galbeed Soomaaliya ayaa maamulka Jubaland waxa uu ku eedeeyay in ay kaga baxeen wa Jubaland ay ka baxday heshiis dhawaan labada maamul ay gaareen oo kaasi uu ku qotomay qaabka soo xulida baarlamaanka Jubaland kadib markii dhawaan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbad hoose ee koonfurta Soomaaliya lagu dhaariyay baarlamaanka uu yeeshay maamul goboleedka Jubaland ayaa waxa qaabka loo soo xulay baarlamaanka Jubaland ka soo horjeestay isla markaana cambaareeyay دولد كونفر جلبان حسن عبد محمد ووزير كورفافينت دولد كونفر جلبان سيرجر وكوبا طيما جالده بيدا وحاوكو شاقي إن أحمد محمد إسلام أحمد مذوبي وأهمل أحوينها جبلان وكبحي الشيس هرية وكرا سحيدان لابد مذحوينة وأشريف حسن أحمد مذوبي وحانا دانكا كلاو شاقي إن كونفر جلبان أي للسانتا هاي بارلمان كجبلان أدوان لسوحولي سيدان رادت عن ترنسان هاي مركا إن لبربوريي لان الجيبيي هشيسكي دولدة كونفر قلبت صماليا يمامو كجوبة اي ورقلين اي احا واحد احد حالا ومدى صماليا يرو ديگانا دا وددوغو نمبا اي وحسي مانو هيران إلا جيبيي دولدة كونفر قلبت صماليا وضع دلال ديرو حيصوصا ارتي قوضو بدن خوص كو حسان واي كمي ديهي لبركو كسمايو حاكد عاي ما واحد اي سن او نمان ودعان مدامان ديراها صماليا اي كوبلادا سبول ديگا baarlamaanka la sheegayo in loo sameeyo maamulka Jubba handreemayna inuu yahay baarlamaan aan ummada Soomaaliyeed wada dhameen koonfur galbeed ahaan waxaan isleenahay in ayan ka qayb gelin gudahaan walaalaha Soomaaliyeed ee deegaankaas wada degay in aynan u dhameyn sidaan anagu aaminsanahay Soomaali baynu nahay dad ajnabi ah oo yimaada manihin deegaanadana waa la wada degaa waana ognahay sida ummada Soomaaliyeed deegaanada ay wada leeyihiin iyo sida ay u kala leeyihiin isaga warkiisa sii wata wasiirka warfaafinta koonfur galbeed xasan cabdi maxamed waxa uu ugu baaqay baasha caalamka iyo dowladda dhexe ee soomaaliya inay fargelin ay ku sameyso xulitaanka baarlamaanka jubbaland oo uu tilmaamay in dadka koonfur galbeed ee dega jubbaland sidii la rabay aan loo maamulin sidoo kale ugu dambeyntii dowladda koonfur galbeed soomaaliya waxay baaq u jeedinaysaa dowladda federaalka soomaaliyeed iyo baasha caalamkaba inay dib u milicsi ku sameeyaan ama dib u eegis ku sameeyaan arrimaha ka dhacaya gobolada Jubbooyinka taasoo aan u aragno inayna ummada Soomaaliyeed guud ahaan xuquuqdii ay wada lahaayeen aysan helin sidoo kale maamulka koonfur galbeed Soomaaliya wuxuu ixtiraamayaa ilaalinayaana wada deganaanshaha ummada Soomaaliyeed guud ahaan iyo taris wanaaga labada maamul ee Jubba iyo koonfur galbeed maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo oo maanta xukunno dila waxa ay ku riday askar ka tirsan ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya iyo rag la sheegay inay ka tirsanaayeen iyaguna daqdaqaaqa shabaab maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa maanta waxay xukunno kala duwan oo xabsi ah ku riday 15 ruux oo isku jira askar ka tirsan ciidamada dawladda Soomaaliya iyo rag lagu soo eedeeyay in xariir dhowla leeyihiin al shabaab maxkamadda ayaa ku xukuntay 4 ka mid ah ciidamada qalabka sida 15 sano xabsi ah kuwaas oo ay maxkamaddu ku soo eedeysay in dhac ka geysteen suuq weyn ee bakaaraha maxkamadda ayaa amartay in la sii daayo 7 ruux oo ka tirsan 7 ruux oo lagu soo eedeeyay inay ka tirsan yihiin al-shabaab hadii aan wax dambi ah lagu hayn sidoo kale maxkamadda ayaa ku xukuntay askari ka tirsan ciidamada dawladda Soomaaliya kaasi oo horay dil qof shacab ah u geystay in uu bixiyo 100 neef oo geel ah waa kan kaaliyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida gaashaala dhexe xasan cabdiraxmaan aadan oo ku dhawaaqaya xukunka lagu riday maalmihii bishu kala ahayd 4-tii bishii shanaad 2015 iyo 5-tii bishii shanaad 2015 maxkamadda ciidamada ee darajada koowaad ciidamada qalabka sida waxay u fariisatay 15 eedaysane oo ay ku kala riday xukunadan soo socda Double Ball 2103 iyo 3 cabdiraxmaan maxamed abdidool 2 Alif Le Ball 2103 iyo 5 cabdiqaadir maxamed abdidool 3 Double Ball 2105 cabdiqaani cali aadan 4 shicib maxamed ismaaciil yuusuf 4-taas waxay ku xukuntay min 15 sano oo xabsi ciidan ah sidoo kale 1 cabdirasaaq mahdi axmed 2 maxamed jamaal cabdicasiis 3 sayid cumar cabdiqaadir cabdi 4 maxamed xuseen salaad 5 cabdullaahi isaaq aadan 6 yaxya macalin xuseen 7 sayid cumar muuse xasan 7-daas waxay ku xukuntay waxay maxkamaddu amartay in xabsiga laga sii daayo maadaama loo waayay eedii loo haystay Muxdiin Maxamed Cabdiraxiin maxkamaddu waxay ku xukuntay in uu bixiyo matii marxuumkii uu dilay oo ahayd 100 halaad oo geel ah Maxamed
جمعاني وهرية محكمة وهي كحكمتي لبسان أو تحصيرة أحمد جمعاني حريد الله يدان عيدة محكمة وهي كحكمتي لبسان أو حبس عيدة محكمة الدرجة الكواد عيدة ماذا قلب كسيدة يا مالمي لا صدى في وحي سدر درأ ودي حكومة كل الدول يكوري دي سو رجل جسوا إيدين كتر سين الشباب إيقار كمدة عيدة ماذا دولة الصومالية شركة قلها وزيرها حكومة فدرالك الصومالية يا مانت كذا على حرمت مدحتوية الصومالية وحان الشركة دوميني رئيس الوزراء الصومالية عمر عبد الرشيد علي شرماك وحان اللوغة دودي قديو ايسو قدبين وزارة ده كلاها عدالة ديو ارمها قدها يفدرالك كواسي او ضد ارك ديبلانسي لابدن قدية اياكا كوبنا سيديد يطبن حبنود وحان السو قدبسي وزارة ارمها قدها وزيرك وزارة الرماه قدها عبد الرحمن أودواء أي شيء إن قدية ذن لو قدية برلمان كفدرال كصومالي يلقن الدونيو إن أي دجيان دور شدة الدونيو إن ذلك أي كذا عدو سنة كلا بكون لحية طبعا إن سؤال دن يرد مسترك أرنت الرماه فدرال كي حدودها معمول ذا لقى سمين يرد ذلك دقدقات الشباب يا لعقة أي كشيء جان سكواد وحاء يدل جان جن عصت هذا كنول مجال ذا حرر دارا جيست كلنا جن عصت هذا يا عبشكا لعقة سيء الشباب كسر جان وركا كي إيمان يا دك ماذا حرر دارا قبل كمدوج يا كسر ورم يا إن هالكاسة كون كي أشياء المانتا سراكير كتر سنة إذا ماذا الشباب يا قا كم إذا جان عصت هذا دك ماذا حرر دارا كون كي وحلو جو ذا هذا يسد الواد بحل لها عشورة كرر كار الشباب يا كسر جان إن كدوريان كان عصت هذا دك ماذا حرر دارا العجها اللي قد دوني يا لقوش جينا يهين كويس كوادا سنة كاستمر كلا جاري حليا دنا كلا لا يقع لا جينا عصت هذا دك ماذا حرر دراب قار كم إذا جينا عصت هذا كون كاسك غيب كشة يا كل مية وش جاي أنا كبي جديدين أما مرتي كسر بحدا يا الشباب إسلامر كان يسنكو كان عسلين العجها آت كوف رها بدن أيدول دجان قرر كلا الشباب جينا عصت دك ماذا حرر دراب وقبل كمدوك أيام دوين كده بعها مد جاب بسا وحنا صوبت أيتهاي إن قرر كلا الشباب يسنو جرين جديد بدن soo gala gudaha degmada Xaradheere qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa dib u bilaabay in halka ay ka cararaan maadaama lacag aad u farabadan ururka Al-Shabaab ay ku soo rogeen dadka deegaanka dhanka kale ciidamada ururka Al-Shabaab ayaa howlgalo waxay ka sameeyeen deegaanka hoos imada degmada Xaradheere in ka badan 10 qof ayaa lagu soo qabtay howlgaladaasi waxaana dadka la soo qabtay u badnaayeen dad xoolo dhaqata waxayna ku eedeeyeen saraakiisha Al-Shabaab dadkaasi inay ka mid ahaayeen dad dagaal beeladyo ka baabulaya deegaanka hoos imada degmada Xaradheere deegaanka hoos imada degmada Xaradheere ee gobolka Mudug ayaa muddooyinkii dambe waxaa ku dagaalamay beelo walaalaha oo ka soo kala jeeda deegaanka ka tirsan gobolada dhexe Midowga daladaha waxbarashada dalka ayaa sheegay in wasaaradda waxbarashada Soomaaliya aysan qaadi karin xilligan imtixaan midaysan sababo amaan awadeed wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya ayaa hore u sheegtay sanadkan inay qaadi doonto imtixaan midaysan laga qaadi doono ardayda fasalka 4 ee dugsiyada sare iyadoo taasi ay jirto ayaa kulan maanta ay isugu yimaadeen daladaha waxbarashada ee Soomaaliya waxa ay ku sheegeen xilligan inaysan suuragal ahayn wasaaradda waxbarashada inay qaado imtixaanka sanad dugsiyeedka 2014-2015 oo saxaafadeed ee ka kooban 6 qodob ayay si wada jir ah u soo saareen mas'uuliyiinta daladaha waxbarashada awees Sheikh Maxamed ayaana saxaafadu war saxaafadda kasoo baxday daladaha waxbarashada Soomaaliyeed ee madasha shirka waa hotel Broho Muqdisho taariikhdu waa 7/2/2015 ujeeddu waa saxaafadda waxa aad oo labada ogsoon yahay doorka muhiimka ah ee daladuhu kaga jiraan waxbarashada iyo kobcinta maskaxeed ee ummadka Soomaaliyeed kuwaas oo muddo rubuc qarni ah ay waxbarashadooda gacanta ku hayeen taasoo suurtagelisay in waddanka maanta laga heli karo dhammaan heerarka waxbarasho laga bilaabo xanaanada caruurta ilaa PhD haddaba daladaha iyo guud ahaan bacda waxbarashada iyagoo xoogga xogogaal u ah xaaladda waddanku marayo waxay caddaynayaan in aanay suurtagal ahayn xilligan in la qaado imtixaan midaysan sababaha soo socda awgood koo xaaladda nabadgelyada ee dalka ka jirta awgeed labo iyadoo aynan jirin diyaargarow ku filan oo imtixaan midaysan lagu qaadi karo iyadoo uusan weli jirin xeerka waxbarashada gaarka loo leeyahay iyadoo uusan jirin manhaj midaysan oo dhammaystiran imtixaanka oo aan hal mar la wada gaari karin ama la wada gaarsii karin meelaha ay dugsiyadu ku yaalaan iyadoo uusan jirin imtixaan midaysan oo ay wasaaradda iyo daladaha waxbarashada ku heshiiyeen hadda
مجرى وحورا أو مكاكا صباحا وسارد وحبرشادة حكومة الصومالية كاو وكاها ليس صورة قلنا ماذا امتحان مدي سنة الدوكسية تكالبادو كنا فرطوما لبادو كنا شنطوما اللي يخاذي كرو عرضي دا الصومالية دا تجيستيال واركي وإذن كلي ماني يستوديها مقالة المقدشة يقول إذا عاد آلف وانقا انتها بلسي واركن وارك حيقا انتها ينكو كل مدونة واحان إذن كتك يعني قوها محمد نور قدي ديدي سيداس إيو نباد قليو بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم ومسايشك أبا هريرة إما قالت تورنتو ويدكو بشارينا يدكو نسو اللوين يا برنامشك سند الله ها وقبنش ذي بشمي سند كان وحا نقوم مقعدرني برنامشك قرآنك واتيرك نفتا يون رشا وحي من دونا إن شاء الله علمدي عنك هايدي صوماليات سيدة شيخ يوسف شيخ آدن شيخ أمل و سونا فيديو لينك نقل دونا إن شاء الله شيخ مصطفى إسماعيل هارون شيخ محمد درير شيخ محمد إدريس يا شيخ سعيد محمد فارح ودمان تطبع كهالي دونا قرآن كيفايدة وقولي هاي وحب نامش كاسكلع دونا هديلة هاي لهذا قلبيت كما قالت تورنتو و IMO هديلة هاي لهذا بلن كيانو وحويا بيشا شاني طبان كيادا لحي طبان كيادا يتدوي طبان كيادا بيشا مي هديلة هاي لهذا وينو كوكل مدونا بمساج كاسي IMO هل إسكارسيو هل لغا فايستو برنامج كاسي إساقا وحي معلومات زيادة كلا حديد أبو هريرة .org والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته حامل القرآن ولما كنت تركين عوالة وعين جوغا محمد ومقدسة جوغا قعلوا قروا الجوغا انت أصلي كبدا بوحا كاهب اختير الدوناع كارفون كمقضيسي ايهود كد شنقر ملي قد فصيحة كقابا وينا تقول حديرته لدى دمال والبعيدون دك الجوغا كارفون كهوتود خلو حقيق على حديثة أنا ترونتان كالا هلا أدير أدنا حقيق على حديثة حد دبا يوسف حسيقين كارفون كمقضيسي ايهود كارفون وحين تصدير الحرير حرمت وين ايهود ودي كتار لوستن ايه لورسي حلسة قال لابا ايبر وستن رو ترونتو انتيريو اما تلفون كان نمبر كيسو هاي 416-916-0419 اما تلفون كاراوة 1-863-43-744 همو قابنين كتار كارفون هياي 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 إن بدنا ينسوغينا يليب حلال مانتنا وحان إدين هيا ديكسن حلال فود ماركت ديكسن حلال فود ماركت وحي إدين هيا نوا تهلي ساحة يليب حلال أو فريش سيدا يليب كجيلة لعبة إيا أريغا سيدو كلا وحي إدين هيا كلون نور والبلي سيدا كينج فيش سلمان فيش إيا وحي لميغا ديكسن حلال فود ماركت وحا إنتا سيدير أو أي فوقو سمانيا يليبك حد بنوعي آدونتو سيدا أوتكا سقارك سيجا وصلبة إيا وحي لميغا ديكسن حلال فود ماركت وحاد كهلي ساراشين كنعيدي سيكال دوين سيدا بريسك سليتا إيا عبتان آد ومعان بغن أو آد كومقصود دونتان حدبا انتا سي او دون وحاد كهلي سا أو لغاقة إيبنا يا قيمة معقول آه أو كرالي جيلين يا أنكو تلمامة ديكسن حلال فود ماركت وزوكو يالا صدبي طبا صدنشان كيبلين أفنيو وحالك أي اسكجران كيبلين إي ديكسن تلفون نمبرك آد كل حريري كرتانا وأفرتني كو لحدني اللبو أفرتني استقال تدباتني شم طبني شم وعن هالكاس قعم فرن كوكو سودوينيا عبد الرشيد قعم الديري أو أديارسن قن عنت معاميشي سا حدبا هموغان إيه هوري أوغار ديكسن حلال فود ماركت ديكسن ديكسن degsiyashan qiimaha ay qayar halka naga dhigaysanaysan waa raadi alif am 510 saacadu waa 12:12 mirir runtii intaas waxaan
idinkugu soo gudbinay waxay warar aan idinka ku soo urunay Soomaaliya. Marka waxaan u maleynayaa sida caadada ahayd waxaad runtii aad nooga barateen inaan idinkugu xijino barnaamijkii runtii gaarka ahaa ee uu inoo soo gudbin jiray Sheekh Cabdulqaadir, Sheekh Maxamed Mataan, Sheekh Culow oo runtii ah culimaadiinka ku dhaqan magaaladan Toronto oo runtii bal waxaan dhihi lahaa waa culimaadiinka gobolka Ontario oo barnaamijyo aad u fara badan halka ka soo dayay. Barnaamijkiisii hore sida aad la socoteen iyo weligiisii soo horreeyay oo uu ka hadli jiray berul waalidiin caawina barnaamijyo kale aad u fara badan oo familida ayuu ka hadli doonaa, bal aan soo dhaweeyo Sheekh Cabdul. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim, alxamdulilaahi rabbil caalamiin, wasalaatu wassalaamu calaa ashrafil anbiyaa'i wal mursaliin sayyidina muhammadin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Amaa bacdu, walaalayaal, waxaan ku soo jirnay xuquuqu zawjayn, labada qofood oo isqaba oo muslimiinta ah xuquuqda isku yeelanayaan ayaan ka soo hadlaynay. Waxaa noogu dambaysay oon ka soo hadalnay gabadha zawjada ah, macnaha xuquuqda ay leedahay gaar ahaan, iyo xuquuqda mushtarakada ah oo labadooduba ay wada leeyihiin. Sidaa daraaddeed waxaa halkan marka aan ka galaynaa qaybta ah xuquuqda ay raggu yeelanayaan waaye. Marka intaana marka taas u gelinin, waxaan halkan ku soo bandhigaynaa axaadiis caam ah oo ku soo aroortay fii xuquuqi zawjayn. An abi hurayrata radiyallahu canhu can nabiy sallallahu alayhi wasalam qaal, abi hurayra oo atqani saxaabigii weynaa wuxuu ka wariyay nabigeena calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi istawsuu binnisaa'i khayran fa innahunna khuliqna min dilcin acwaja wa inna acwaja shay'in fi dilaaci aclaah fa in dhahabta tuqiimuhu kasartah wa in taraktahu lam yazal acwaja fastawsuu binnisaa'i khayra. Muttafaqun calayh. Wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, haweenka khayr u dardaarma, yacni hadda haddaad u dardaarinta haddana inaad ku celisid waay, ma ahan hal mar kaliya, waa in lagu celceliyo waay, haweenkii khayr u dardaarma khayr. Marka wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, waxaa laga abuuray feer qalloocan ayaa laga abuuru yidhi, waxaana feeraha ugu qalloocan midda ugu sarreysa ee waa la og yahay aadam markii laga abuuray, aadam markii ilaahay abuuray, xaawa wuxuu ka sameeyey feertiisa ayuu ka sameeyey wa. Marka feertaasina wuxuu yidhi waa midda ugu sarreysa, waana midda ugu qalloocan, uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka haddii aad yacni damacdid inaad toosidid waad jabinaysaa uu yidhi. Jabintana waxa waayuu yidhi inaad furtid oo waa dalaaq u dhahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Jabinta la sheegayo dalaaqay noqonaysaa uu yidhi. Marka haddii kaleeto waxay noqonaysaa uu yidhi inaad iska daysido sidaas qallooca aad ku haysatid waay. Marka haweenkii waa loo abuuray, abuurista Ilaahay ka mid tahay inay iska qalloocan yihiin, inay iska qalloocan yihiin. Sida laga hadlayana waxa waaye waa sida yacni qaaliban ah, waa sida mataqaanaa ay u badan tahay xaaladdu, ay u badan tahay haween saalixaadaho wanaagsan waa buuxaan, aad iyo aaday mataqaanaa ay u badan yihiin. Laakiin xadiiskani gaf kuma ahan haweenka, wuxuu ka hadlayaa abuurista un Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddii qofka sidaa dhahaya maa yanduqu can ilhawa in huwa ilaa waxyin yuuxa, waa nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam, hadalkiisu gaf ma ahan. Wuxuu leeyahay feeraha midda ugu sarreysa ugu qalloocana laga abuuray, haddii aad isdhahdo yiri toosi waa jabinaysaa, haddii kaleeto waxay noqonaysaa yiri inaad iskaga haysatid mataqaanaa qalloocaas, jabinteeduna waa dalaaqeedu dhahay, waa furideeda waay. Marka sidaasa waxaa loo baahan yahay in loogu sabro waaye. Sidaasoo kaleeto xadiis la mid a xadiiskan oo xoogaa ka dheer riwaayad kaleeto, nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam istawsuu binnisaa'i khayran fa innahunna cindakum cawaanun, agtiinna ammaanay ku yihiin, ammaanay ku yihiin, asiiray ku yihiin, adinka mataqaanaa wax alla wixii howlahaayo dhan oo ayagu ay haysteen oo dhan idinkaga soo tageen agtiinay joogaan, ammaanay ku yihiin, khayr u dardaarma. Laysa tamlikuuna minhunna shay'an, ma hananaysaan u dhahay, wax aad hanataan oo yacni shay aad ka hanataan ma jirto, adinka idinma ahan yacni milki idinma ahan, cawaanay idin yihiin, kaalmay idin yihiin, waxay idin yihiin ammaano, intaas ayay agtiina ku yihiin, ma ahane ha u haysanina oo ha u qaadanina inay idin yihiin yacni mataqaana milki idin yihiin, milki idinma ahan u dhahay nabigu calayhi salaam. Ilaa an ya'tiina bifaaxishatin mubayina, inay la yimaadiin ma ogiye faaxishad cad waay, wax yacni khilaafsan shareecada islaamka inay la yimaadiin maa. Hadday sidaa la yimaadiin maxaa la samaynayaa, fa in facalna, hadday sidaas falaan, fahjuruuhunna fi lmadaajici wadribuuhunna, haddii ay sidaa sameeyaan madaajicdii uga haajira
واتحاد أنكس الشكين ينوى واضربوهن قراع ضربا غير مبرح قراع تان أو أن بررين ينوى أو واح برر ربان كين ينوى ما هنقفك واح لا تسا يوح واي قراع تان انتي أولا سوقات أو يعني متقن لقول لفنا يو أول كركيدا إن متق ما هن سداس حالدة هدي بس سداس أي نقطة غير مبرح إن ما بلده لهين بواي قراع تان أن بررين ينين معنيه ذو واحد علماء ذكوا شجعان واحد أي سمينا سئنا ذا رالي كأهين آياته سيساوى رباحي راس سداسة إيو يعني كامر رالي أنا جا واحد سمينا سيد سداسة كلت أو واحد سمحي لي بيساوى واحد كلية تريسة واحد ليه هدي أي سام واحد برارينين بحيث سيادين إيسا وحيث سيادين إيسا واحد واي أن أجويران على الأقل زوج كي إنه سن رالي كأهين واحد أي سمينا إيسو زوجتي ذو زوجتي إيسو أنت أس أي زوجتي كقاعدنا يساوى ay ka qaadanaysa gacantisa markuu ku dhifanayo yaani waligiisi allee soojkaaga gacantisa kugu ma u sa dhifanin gacanta xataa markii uu ku dhifanayo lama rabo gacan oo xoog leh inuu ku dhifto waay darban gheer mubarahin in la qaata loo baahan yahay sida sunnada nabigu ay taa alayhi salatu wasalam sida nabigu alayhi salatu wasalam uu dadku u toojiinayo sida uu wax ugu sheegayo hadii arintu intaan ka baxdo oo yaani ma taqaana أي نقطة إن الله خلافه النبي قال هذا الكيس عليه السلام هذا لب أي إيمانه يوه لب أي إيمانه يوه لما نرب الزوجة هذه وأديك نلاش هذا إن الدبات إسك جرسي سيد الله بهنا وه ضربا غير مبرح مركو ليه النبي عليه السلام و ويعني ما تقعنا إن واحد لهن علماء مرضى مرضى درفت هذا إياه إن قعنته أو كليته على عشاء أساس لقي رادو فير معهن قعنته سان أضوبان معهن أو فرحه سان إسكو أهمان و على عشاء أساس أفتسن فريه دو كلاتين أساس كرده هواي تاسو لغا قادن كرو قفكي عقلي له وكا قادن كرو وحان السمين يسيد يعني وحفي عن ما أهنوا فإن أضعنكم هدي أذن أدعان فلا تبقوا عليهن سبيلا جد كلات هكو دلبننا يعني هكو سي مدحتيرننا هكو سي سعننا إنا متقنا عقاب كلي وحكا لاتي لبات كلاتي أدو جيستين إن لكم من نسائكم حقا وحد كل يديهين هوينكين حق وللنسائكم عليكم حقا هوينكن حق إذن كليهن فأما حقكم حقكم على نسائكم أن حق إذن كليهن هوينكن فلا يوضئن فراشكم من تكرهون وحواي إن ينسوق لنن يعني فراشكين ماشا إذن كؤات ساحتين أما قريين أما قولكين إن ينسوق لنن قف أدنى إذن كؤ إدمنوا ولا يأذن في بيوتكم لما تكرهون أيسن أؤذن من جريهن وحكست أعت كهنايسن واحد كهنايسن ورم بجريهن أيسن سوقلين ألا وحقهن عليكم وحور النبي عليه الصلاة والسلام ورهاي حق أيجو إذن كلهن وحواي أن تحسنوا إليهن إن أدوس ما فشان واي في كسوتهن وضعامهن دركودا إيو ضعام كودا أنت بينا كيف كرتان أعت سمافل إيو أدوس ما يسان خير واي sidoo kale to nabi kaleey salaam salaam asagoo la hadlayo ragii wuxuu ku yiri la yafrak mu'minun mu'minatan in kariha minha khuluqan radiya minha akhar yusan ka aronin mu'min mu'minat yusan ka aronin way mu'min wa zawjki mu'minati u qabay yusan ka aronin in kariha minha khuluqan haduu dabeecad uga yaani arodo oo ku kahodo oo ku noqo radiya minha akhar wuxuu uga raali noqon kara mid kale to dabeecad kale to wanaagsan ayuu uga raali noqon kara way وإلهي سبحانه وتعالى بني آدم كي دينعك استبكى مرد ما يسترين هدي يعني ميل نسخان كلاذا ميل يكفي عنتها حقاس يكفي عنتها فيري وماشا يكحنتها يكون بوحي واي سداس يا متقنا النبي عليه الصلاة والسلام وكوانين ياوه سدوك كلاته حديث كان النبي عليه الصلاة والسلام يقول إياه لا يحل للمرأة أن تصوم وزوجها شاهد إلا بإذنه قبردي أو لقبي أو يعني زوجة أهيد وما حلال أهان إن أي صانته زوج كيدي أو شاهد أو جوغا إلا بإذنه إذن كي سمعوغي صان كان لشيغي وحواي صان كي أو سنده أهاوي صان كي واجبك أها أو سيد رمضان كي وكالاتا إيا قضيه لغولها إيو وحيالها النذر كي إيا قشي إيو كاسو كالاتا وحواي زوج كي لغم إدمانا يأساقواي وفرض إلهي حقي سكي يميدواي سبحانه وتعالى متك لشيغي وحواي خميستي إسنينتي إيو معلمه كالمتقان أيام وبيض كأها إيو إن لصوم إيو soonkii sunnada aha kaas waa mid kale oo jeedo waa gabadhii ma soomi karto ilaa zoojkiisa zoojkiisa xuquuq kule xuquuqdi uu kulahaa waxa laga yaabaa soomkii oo sunnada aha
inuu ma taqaanaa kala dhantaalo way asaga xaqqa uu ku leeyahay waa waajib soonkaanina waa sunno marka hadii labadooda mid la joojinayo kan sunnada la joojinayo way waa hadii yacni ma taqaanaa markaas ayagu isku waafaqsanayn laakiin haduu ku waafaqsan yahay isku raacsan yihiin way iska soomi kartaa wax dhibaato ah ku jira lama arko way wala ta'adhan fi baytihi illa bi'idni ay baytkiisana aysan u idmin dad uusan raali ka ahayn inay soo geliso rawaahul bukhari wa muslim xadiiskan bukhari iyo muslim ayaa wariyay way sidaas oo kaleeto gabadha oo muslimada ah waxaa la leeyahay ayumaa imra'atin maatad wa zawjuha canha raadin dakhala aljanna yacni bishaaro weyn waaye xadiiskani waxaa la yidhi gabar kasta oo muslimad ah oo ilaahay oofsado oo dhimata iyadoo zawjkeedu uu raalli ka yahay oo ninkeedu uu raalli ka yahay dakhalat aljanna jannadayba gashay yuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam dakhalad waxaa waaye ficil maadiya laga cabiray waayo waa wax dhacay waaye already wax dhacay oo lasoo dhaafay waaye oo tadkhulu aljannata ay geli doontaa iyo way gelaysaa iyo maahan dakhalat aljanna way gashay waay rawaahu tirmidiyu wa qaala xadiisun xasan weliba xadiiskan waa wanaagsan yahay xadiis oo sanadkiisu u fiican yahay waaye marka sidaa daraaddeed waxaa laga rabaa zawjadu zawjkeeda inay raalli geliso waaye sida isagaba looga doonayo waay abu hurayra sidaas oo kale ta can nabiy sallallahu alayhi wasalam wuxuu ka wariyey low kuntu aamiran liaxadin an yasjuda liaxadin la amartu lmar'ata an tasjuda lizawjiha xadiiskani wuxuu tilmaamayaa xuquuqda uu ninku ku leeyahay yacni naagtiisa in ay aad u weyn tahay waa inay aad u weyn tahay yacni nebigu wuxuu sheegayaa ilqaaya marka la fiiriyo haddii aan axad amri lahaa inuu axad kale u sujuudo waxaan amri lahaa yuu yidhi haweentu inay zawjkeeda u sujuudo laakiin axadna axad lama amrin inuu u sujuudo allah subxaanahu wa tacaala ma ogiyo axad kaleeto loo sujuudi karo oo sujuud mutaystaahay ma jiro waaye koonka ilaahay subxaanahu wa tacaala ma ogiye axad kaleeto loo sujuudi karaa ma jiro marka sidaa daraaddeed xadiiska micnihii uu ku yimid waxay ahayd nin saxaabiya wuxuu yidhi magaalo aan booqday ayaan waxaan ku arkay yuu yidhi gaaladii joogtay iyagoo u sujuudayuu yidhi midkii boqorka u ahaa oo yacni ayaga xukumayay u sujuudayeen markaasuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam axadna axad uma sujuudi karo dhahay haddayba jirto in axad axad u sujuudi karo haweenkan waxaan amri lahaayuu yidhi inay zawjkooda u sujuudaan laakiin ayaga xataa lama amrin waa ayaga xataa lama amrin waaye marka sida daraaddeed waxay ku tusinaysaa xadiiskan macno weyn inuu ku fadhiyo waaye weliba xadiiskan waa xadiis saxiixa waaye tirmidi imaamu tirmidi iyo abu daawuud iyo keyrkoodba way wariyeen waaye sidaasoo kaleeto xadiiskan asagana raggaa lagula hadlay waaye waa cali bin abi daalib ayaa wariyey cani nabiy sallallahu alayhi wasalam wuxuu yihi akrimu nisaa haweenkii karaameeya fa wallaahi baan ku dhaartuu yidhi nabigu calayhi salatu wasalam maa akramahunna ilaa kariimun ma karaameeyo oo ma qadariyo ilaa mid kariima ma ogiyo walaa ahaanahunna ilaa la'iimun ma ihaaneeyo oo ma duleeyo haweenka ilaa mid la'iima oo liito oo yacni qalafsan ma ogiye yaqlibna kulla kariimin wayaqlibuhunna la'iimu u dhahay nabigu calayhi salaatu wasalaam waxay ka qaalib noqdaan uu yidhi ayagu mid kasta oo wanaagsan nin kasta oo wanaagsan haweenku waa ka qaalib noqdaan waa ka adkaadaan uu yidhi ayagana waxaa ka adkaadu yidhi midka la'iimka oo dani ah oo liita ayaa haweenka ka qaalib noqda waay marka wuxuu nabigu dhahay bal u fiirso calayhi salaatu wasalaam wa ana uxibu an akuuna kariiman maqluuban min an akuuna la'iiman ghaaliban waxaan jeclaalahay yidhi oo aad aan u jeclahay yidhi inaan noqdo mid wanaagsan oo ghaalib laga noqdo laga adkaaday inaan noqdo oo haweentiisi ka adkaatay inaan noqdo intii aan ahaan lahaa mid xun oo yacni isagu adkaaday oo haweentiisi ka adkaaday waxaa ii dhaantuu yidhi inaan noqdo mid haweentiisi ka adkaatay oo wanaagsan inaan noqdo kaasa macnaha ayaa mataqaanaa ii fiican u dhahay nabigu calayhi salaatu wasalaam markaa u fiirsatid xadiiskan waxaa moodaa nabigu calayhi salaatu wasalaam sifaha haweenkaiyo raggaba inuu yaqaano waaye lama rabo haweenka in laga dabageeyo lama rabo haweenku waa naaqisaatu caqlin wa diinin u dhahay nabigu calayhi salaatu wasalaam khilqada iyo abuurista ilaahayna way ka hooseeyaan ragga way ka hooseeyaan waa tan ka soo hadlayna waa lama dhihi lahayn alrijaalu qawaamuuna cala nisaa'i haddayna ka hooseynin lama dhihi lahayn waa marka sidaa daraaddeed haweenkiiyo raggii abuuris ahaan ka hooseeyo oo caqli ahaan ka hooseeyo oo yacni mataqaanaa taasina abuuris ilaahay ay la xiriirto wax ayaga lagu liida aysan ahaynin saasba ilaahay uu abuuray subxaanahu watacaala haddana adiga mas-uuliyad lagaa saaray oo mas-uuliyaddoodu adigu aad haysid lama rabo intaad ka dabageysid inaad ka adkaatid ilaa heer aad ka adkaatid aad gaarsiidid lama rabo waxaa la rabaa wax inaad u hambaysid oo yacni mataqaanaa
على الأقل أيجو إني كأت كهذا إني حالد ودواته أما بأي وضع نقطة يعني أيجو بكأت كهذا ويسك سلم تدواي مركز مركز أركتها وين تادو أيدها كحشوان يسوي وحيالها قركود أيجا كحشوان يسقف كي مركزي عقل له أصاحبة إنه متقنا إن مركز تبع كأت كاتو أيدنا ويكت نازل دون تاوى لكن أدو وح إسوس سلمتا إن لقعت كهذا مر والبابا أديكنا مر والبين هذا أدو متقنا قولي ستيد أو أد أتكاتيد أو أتكسو هرتيد أيدا هجرسين الحالة دوا مركز النبي عليه الصلاة والسلام ساس وكل الدعام رجي هوان كيبا عائشة رضي الله عنها وحين النبي أيدنا كوري سخيركم خيركم لأهله متك إذن كوا خير كبدني متك إذن كوا خير كبدن أهل كي سواي أهل كوا زوجة دوا وأنا خيركم لأهلي أنا ونا أنا إذن كوا خير بدن وده النبي عليه الصلاة والسلام أهل كي هو سيدا درادي دمش عن مركا وحن كجلينا حقوق ذي بالأنفيرنا أو يعني زوجك وسكلها قار كم ذا بالأنفيرنا حقوق زوجك وسكلي هي وحكم ذا وحقوق بدن أيو لي هي واي لكن حقوق ديسا مرك الله فيري وح أقوم مهم سن إضاعة أقوم مهم سن إضاعة هذا وكسو هذا الني أو زوجته إنا أضاعة واي لا ضاعة لمخلوق في معصية الخالق يعني معصية الخالق نالسكم أضاعة أو وحي أو إلهي سبحانه وتعالى إن ضاعة ديسا أيكو أضاعة سواي زوجتي سواي هدي ما أنت أو زوجك أو يرادو وحونا إلهي رالك أهين وحا السماي هدو يرادو أما وح إلهي كدل بضي واجباتك أو صلاة دي صنك وحا سكتك أو يرادو زوجتي كمي يلي سواي لكن وحي كلا يتوا إنه كو أدع ذا واي تاسي ولمبر وان واي وحا كم إذا الاستمتاع بالزوجة زوجتي إنه كو استمتاعه أو يعني أو كدل بضو إنه هوين أو نقطه أو مركاسي إن وحي إلهي سبحانه وتعالى ولا بد قفاد وأبوري ويا هدو فراش كده ويرو وأنا أتمادا النبي عليه الصلاة والسلام تاسي وكدجي هدي هوانكو أي ديدان أيوة وحي اعتذار عن لهين إن يعني هذا ذي مقبتو أو حيد كي مقبتو محنون سنة يا أرماسو كلا تهدي هيستو ولو بنيي إن مركاسي أي يعني أشياء تزوج كده أو يتراهدو مما كان سكره إن عن متقنا isin taa ku sameeyo laakiin hadaysan wax intaas aysan jirinin oo wax ictidaar aanay jirinin waxa waajib ku noqonaysa markuu zoojkeedu ka dalbado oo yiraahdo waa ku baahanahay firaashkeedu ugu yeero inay u timaado ajibto ayuma imra'atin baatat u dhay nabiga kaleey salaatu salaam zoojati ka aha barida oo yaacni waagu u bariyo ayadoo zoojkeedi yaacni oo qadbaan u yahay طلعنه الملائكة أولي نبي عليه الصلاة والسلام ملائكة اللعنة ذي سواي وحي واجو برية أيضا ملائكة اللعنة ذي سواي هدي وح سهلا ما أهن ملائكة إنا يكون لعنة ده لعنة ده نوح الرحمة ده إلهي ولا يسكف جيوا واي أو ملائكة كوجو إنكاران أو كوجو هباران أو كوي رهدين إلهي رحمة ذي سكاف جي إلهي رحمة ذي سكاف جي وعقوبة دونك يمد آخرة لبده بويسكو جرتها واي مرك وح لقب بيح كرم ما أهن زوج ده مرك وح waajib ku noqonaya inay zoog keda adeecdo waaye hadii aanay wax ictidaar aanay lahayn waa waxa kale to xaq zoojku u leeyahay kamida an tahfidahu fi nafsiha wa mali nafsadeedana inay xifdido oo yaacni ay ayadu xifdiso ila nafsadeeda mushtarka ku yihiin zoojkeeda inay is xifdiso inay is xifdiso maxaa loo jeeda waxa loo jeeda oo soo galayo xataa banaanka marka u soo baxayso inay san soo qaadanin dhar mataqaana in ayada laga arki karo in sida jirkeedu iyo kaleeto ama ku dhagan ama yaacni midabkii markii la fiiriyo gudhiyo kaleeto ishi ay qaban karto waxa kamida ziinada in iska badiso oo quruxdi iska soo badiso oo kaleeto oo bulshada dhexdeeda markaa ay soo aado indhihi ay ku dhici karaan ma loo baahna waxa soo dhan in hatta waxa la yiri in parfum ka tirada badan la iyo waxyaalaha mataqaana waxa soo kaleeto waa in iska ilaaliso waa nafsadeedu iyo xifdinayso ayay taasi ka mid tahay dhar ku dhagana lama rabo gabadhi inay soo qaadato in is soo qaawisana waa ka sii baabul owla waaye meel fog ay sii joogtaa waaye taasi waxa kale oo ka mid ah xuquuqdu uu yeelanayo cadamul idni bidduul liman yakrahu zawju dukhula waa tii hadda aan ka soo hadlaynay inayna gurigiisa soo gelinin waxa la wixii uu ka hanayo wixii uu ka hasanayo zawjku inayna soo gelinin yaacni taasna waa inay ka ilaaliso waxa ka mid ah من حق الزوج على زوجته أيضا السفر والانتقال بها من بلد إلى بلد آخر هدو دمع زوجك إنو سفره أو ميل آدو أو يره هدو وإراع عيسى وإن إراع دو وإضيع دو أو سيداسي متقانا أي كي يشوه تاس وحي كمي طاي
xuquuqdii zawjku uu yeelanayo ayay ka mid tahay. Sida daraaddeed walaalayaal, barnaamijkan waa barnaamij aad iyo aad u ballaaran. Waxaan markaa insha allahu tacaala waqtigii loogu talagalay intaan aan ku soo gabagabaynaynaa insha allahu tacaala biidnillaah haddii loo baahdana annagoo tafaasiil kaleeto intaan kasii dheeraada kasii bixi doonna. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كاسي وحوها الشيخ عبد القادر، الشيخ محمد متان، الشيخ علو دقستي الشيخ نقيمة هاي غايرة عشر رنتي ونو أخي جساك الله عيان لنا هاي رنتي وبرنامج آد هي آد رنتي تحنوى ومروا بنوصو دياري الشيخ عبد القادر، الشيخ محمد متان، الشيخ علو مركوا رنتي برنامج anu talagalna arrimaha bulshada iyo runtii bulshada ku dhaqan dalka Canada ee runtii ama inta Allaah la inta aan gaari karno inaan ku waye gelino oo runtii bariyaadanka uu agaran kartaan waa soof aan dhageysta soo gelina marka dhageysiyashayna qiimaha iyo qayb halka naga dhageysanaysan waa raadi alif am 5 saacad waa 12:14 balka waxaan idin leenahay barnaamijshii aan idinku talagalay wali farikaba qodna ayaan leenahay runtii waxaan la soconaa bal hadartan maadaama arrimihii kanada iyo kuro kulmiyadii waxyaabihii aad u farabadna aanu ka hadalnay bal runtii arrimihii idaacaddiina aan barnaamijyada aad u farabadan iyo arrimaha Soomaaliya aan ka hadalnay runtii waxaa la socotaan in Soomaaliya shirar aad u farabadan ay ka socdaan maalmihii la soo dhaafay in secretary-ga arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka inuu Soomaaliya booqasho ku yimid haddana uu ku sii marayo dalka Djibouti waa Kerry Master Kerry marka bal waxyaabaha soo dhan arrimaha siyaasadda dadka aad iyo aad ugu dhundulay ama u falanqay waxa la socotaan maanta in Kismaayo uu madaxweynihii iyo runtii madaxweynihii maamul goboleedkii Kismaayo inay halkaas u tooday runtii ku caleema saareen baarlamaankii uu yeeshay maamulka Jubbaland marka arrimaha soo dhan ayaan caawa runtii bal aan ku qaadaa dhigi doonaa oo aan runtii aan bal aan rabaa inaan bal ka hadla marka ugu horeysa muxuu salka ku hayaa waad la socotaan khilaaf soo kala dhexgalay shirka maamul sameynta gobolada dhexe bal taasoo runtii loogu diyaar garoobayay in halkaasna bal asagana maamul laga taago bal maxay tahay khilaafka iyo arrimaha iyo sababaha bal khilaafkaas runtii keentay sidaad la wada socotaan magaalada Cadaado ayaa waxaa ka furan shirka maamul sameynta gobolada dhexe waxaa weli socda shirar kala gooni gooni ah oo runtii khilaaf kala wata kuwaas oo qaar lagu taageerayo qaabka waxay u socdaan kuwana looga soo horjeedo qaabka ay runtii wax u socdaan waxaa muuqata in tallaabadii koowaad ee shirka lagu kala booday inkastoo khilaafka iyo wax kala jiidashada aado ka noqotay dalka Soomaaliya haddaba xaggee sartu ka qoraysan tahay waa su'aal runtii isweydiin mudan jawaabtuna ama jawaab u baahan haddii runta laga hadlo waxaa jira dad dana gaar ah ka kala wata ama dad dana gaara kaleh waxna kala riixriixanaya oo baryahan kusoo kordhayay ama runtii kusoo kordhay shirka maamul u sameynta gobolada dhexe mana jiraan khilaafkan wixii ka horreeya markii la bilaabay qabashada odayaasha dhaqanka ee soo xuli lahaa ama soo xuli doona ergada shirka ergadaas oo loo malaynayo in ay madaxweynaha dooran doonaan marka waxaa la isku khilaafsan yahay ayaa la leeyahay ergadii lasoo xulayo ergadaas marka maxay noqon ergadaasitudu waa kuwii dooran lahaa madaxweynaha qofka noqon lahaa waa ergada marka lasoo xulo ergada waa kuwii dooran lahaa madaxweynaha marka haddaba dhinacyada iska soo horjeeda ayaa qolo waliba waxay doonaysaa in ay keenaan odayaasha dhaqanka gaar ahaan kuwa iyaga taageersan si ay u soo xulaan dad ay iyagu u yeeri karaan ama ay runtii wax alaala waxa ay doonaan ay ka samaysan karaan ama ay runtii farta ugu fiiqi karaan ninkii lasoo doonan lahaa madaxweynahaba noqon lahaa oo la leeyahay ninkaas soo doorta guddiga farsamada ee qaabilsan qabashada odayaasha dhaqanka iyo habsana u socodka shirka ayaa waxaa runtii ka dhiga adeegay amaro ay siiyeen saxiixayaashii shirkan qaarkood kuwaas oo doorayay sida loo malaynayo inay odayaasha la qorayo ay noqdaan kuwa iyagu ay soo xulaan kadibna waxay ku dhawaaqeen in ay kala direen guddigii farsamada laakiin marna guddiga ma joojin shaqadii horey loogu igmay ama loogu igmaday laakiin marna guddigaba ma aysan dhageysan arrimihii runtii lagu kala diray ama waxyaabihii loo unkumay ayay iska sii wateen waxayna runtii xareeyeen odayaal ay sheegeen in ay soo xuleen qabaa'iladooda kuwaas oo gaaraya ilaa iyo 24 oday dhaqameed waa guddiga la kala diray ayaaba wax sii xulay waxaa jira in odayaasha dhaqanka ee ku nool gobolka mudug iyo galgaduud ay tabayaan in laga fara maroogsaday taladii lana magacaabay odayaal kasoo jeeda deegaanada laakiin degan koonfurta Soomaaliya lana doonayo in ay doortaan
ahaan madaxweynaha ay hoosta ku wadato dowladda Soomaaliya kaas oo ah Cabdikariin Xuseen Guuleed waa dad badan sida ay tabayaan waa sida ay ku anducoonayaan kuwa naqdiya guddiga farsamada intaa kadib waxaa bilowday shirar kala goonigooni ah oo ay wadaan dadka tabanaya in xaqoodii la duudsiyey kuwaas oo ay runtii horboodayaan maamulada ahlusunna wajamaaca iyo galmudugu halka maamulkii xiban iyo xeeb gadaal uga haray xulafadiisiina ay wada saxiixeen shirkan wuxuuna u muuqdaa mid taageeraya qaabka ay wax u wadaan guddiga farsamada maamulka galmudug iyo ahlusunna ayaa la arkayaa in ay wadaan abaabul ay ku doonayaan in ay ku soo magacaabaan guddi farsamo oo cusub oo soo doorta odayaasha dhaqanka kadibna la keeno erga doorata madaxweynaha taas oo ka dhigan in gobollada mudug iyo galguduud ay yeelan doonaan laba madaxweyne haddaysan hadda arrintaas wax ka qaban dowladda federaalk ee soomaaliya iyo waxgaradka labada gobol lana samayn ama aan la samaynin dhexdhexaadin iyo wax isku soo jiida lagu dhammeeyo khilaafka baryahan xareereeya shirkan oo ka socda magaalada Cadaado Cadaado waxaa hadda ku sugan mushuruxin fara badan oo doonaya in ay qabtaan jagada ugu sarreysa ee maamulka gobollada dhexe waxaana jira in marka laga reebo hal musharax inta kale ay ku garab yihiin maamulada galmudug iyo ahlusunna iyaga oo ka qayb galay shirarka ay qabtaan dowladda si ay isku mid ah ayay ugu eedeeyeen in ay wadato musharax ay doonayaan in ay u afduubaan dadka deegaankan degan oo ay doonayaan laakiin xaqiiq uma hayno taas waa siday ku anducoonayaan taasna waxaa musharaxiintan ay si weyn uga dhex muuqdaan magaalada Cadaado iyaga oo la yimid ciidamo aad u fara badan oo ilaaliya waxayna runtii kareysteen hoteelada ugu waaweyn ee magaalada sidoo kale marka laga sheekaysto ama laga sheekeynayo ama laga hadlayo dad badan oo aad ugu hanweynaa in ay halkan khilaaf la'aan lagu dhiso maamul goboleed wax tara ama wax u tara dadka iyo goboladan kasoo runtii daalay dagaalo iyo dhibaatooyin ay ka mid tahay waxbarasho la'aan ilmahoodii haysata iyo runtii dhaqaale la'aan ayaa aad iyo aad runtii uga niyad jabsan sida ay wax u socdaan waxayna ka cabsi qabaan in ay waayaan maamuladii ku koobnaa iyaga un aysan helin mid wanaagsan oo u beddela maamulkaas dadka reer Cadaado ayaase ugu dambeyntii waxay mudan yihiin in loogu ammaano ama in lagu ammaano qaabka ay runtii soo dhaweynta iyo martigelinta shirka iyaga iyo magaalada ka dhigtay runtii mid aad u nabdoon bilicsan dadkana ku qaabilaya weji furan iyo marxabeyn ay ka muuqato sida ay ugu qanacsan yihiin dadka faraha badan ee ka kala yimid gobolladan ee halkan ku sugan waxaana runtii quruxda iyo hamiga dadka kor u sii qaadaya roobabka guga ee sida wanaagsan ugu da'aya deegaanada xibin iyo xeeb gaar ahaan magaalada Cadaado oo si wanaagsan u roobsatay waxaana dadka reer Cadaado halhays u ah kuwaas oo runtii mar walba ku dhawaaqa kusoo dhawow Cadaado cidi kaama xigtee runtii waxaad la socotaan waxaa jiray in shir uu asna garowga ka dhacay oo ay ku kulmeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda maamul goboleedyada Puntland Jubbaland iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya dad badanna ay u maleeyeen in madaxweyne Xasan Sheekh uu saxiixay gobol iyo bar oo ah in mudug waqooyi la raaciyey Puntland mudugta koonfureedna galgaduud la raaciyey bal mar aan madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud arrintaas aan ka wareysanay ayaan bal niri bal presidentow bal sideed arrintaasi tud aad u samaysay sidees u saxiixdeen in aad runtii ku dhawaaqdaan wax aan dastuurka ogoleen oo ah gobol iyo bar markii dastuurku wuxuu qorayaa laba gobol iyo wixii ka badan bal presidenta Xasan Sheekh Maxamuud sida uu bal arrintaas kaga jawaabo bal ila dhageysta baryahan dambe dad badan oo waxaan arkayay amaaniga mad fariin isoo gaarsiin ama media ka hadlayo oo dhaaya 2011 iyo meelihii la joogay gadaal loogu noqday iyo saxiixayaal iyo kad iyo aniga iyo nimanka madaxda ka ah dowlad goboleedyada waxaan isla saxiixinahay ma jiraan waxna isla maynaan saxiixin waxaan isla saxiixayna ma jiraan boo anagu gaar u leenahayo saxiixayna anaga ku xiran ma jiraan madashu waa madal wada tashi waa madal maxaan ku yiraahday ra'yi ku kala qaadi waxaan rabaa madasha hoggaamiyaasha sida dadka qaarkiis ay u fasireen maaha waa madal in dowlad dhisida Soomaaliya
lugu fududeeyo lugu dadajiyo lugu hormariyo la rabo laakin madal saxiix hayaad iyo dad wax isla saxiix ah iyo anaga waxaan isla saxiixayna ma jiraan waxaan isla saxiixno noo gaar ah leenahayna ma jiraan laakin si ra'yiga siyaasadda iyo meel marinta ajendayaasha siyaasadeed iyo ajendayaasha dowladnimo ayaan meel marintooda waayo iyo curintooda intaba waa ka shaqaynana laakin fulinta fulinaa iskale sharci dejinta sharci dejinaa iskale garsoorka garsooraa iskale annaguna intaasaan muxuu ahaayey wixii aan aragno usoo gudbinaaye wax aan annagu intaan go-aan ka gaarno meela tagnoon saxiixno isla saxiixayno ama isla waxaynaynaahi ma jiraan marka runtii waxaa ka dhadhansanaysaan madaxweynaha inuu arrintan si weyn runtii ugu soo horjeestay uuba inkaray uu yidhi war annaga wax aan saxiixnay haba yaraatee ma jiraan wax shirkii ma taqaanaa 2001 oo wada saxiixayaal iyo waxyaaba noocaasna dadka ay runtii ugu soo wacayaan ama ay ugu tilmaamayaan maba jiraan marka wax dastuurkii aan ku xadgudubnayn maba jiraan marka wax aan saxiixna ma lahan waxaan isla meel dhignay ma lahan marka bal waad arkaysaan madaxweynaha inuu yidhi wax annaga aan saxiixnay oo gobol iyo bar ah oo runtii mudugna uu qoy halkaa la raacsiiyey mudug koonfureedna halkaa la raacsiiyey gobol iyo bar meeshii ka soo baxaayo wax la yidhahda ma jiraan marka waxaan maqlaynay in maalmahaas lasoo dhaafay dadba aada u fara badan ay ku andacoonayeen ay lahaayen war madaxweynihii wuxuu saxiixay halkaas marka runtii hadalkiisii iyo runtii waxaanan kugu soo bandhignay arrintaas bal Thank you.
جوي محمد موغا اللي بان دقس ياشينا قيمة هاي قايلة وكان دقس نيسان ورادي ألف أم فايفتين ساعد وكوي تبنكي إيو كنتن إيو اللح دقيقة ومركة وحان كسي سقينا حلقي آن هوذا شمع سلامين لهين مركة بالوحان دلانا هاي سيدا ثرول السعوتين بالسقلة إيو رنتي وحا عاوز سوديها مرتي إيو قاها إيو صلمو بل آن إيو سودو ويو قبق بدي بالمحاد رنتي بالمحاكي قد تقيسان education curriculum كي وحي أكاد لين ودي ورسي بل For my last word, I think it's inappropriate for kids to be learning about this, and only high school is the only mature age to be learning about this. That's good. What about Salma? Negotiation qiimaha ay qayalo halka naga dhageysanaysan waa radio alif am 5td runtii waxaan idin xusuusineynaa majid al hikma iyo majid abu hurayra runtii barnaamijyadoodii aad la socotaan inay weegaga soo socda ay kala qabanayaan maalinta jimcaha oo barito waxa bilaaban doona majid al hikma barnaamijkiisi runtii uu magac daray kitaabka alla iyo sunnada in ubadka lagu la dadaalo ama lagu barbaariyo marka waa maalinta jimcaha oo barito ah may 8 saacadru waa afarta galabnimo ilaa iyo cisha ayuu soconayaa maalinta saaradeedana wuxuu bilaabanayaa waa May 9 asagana waa afarta ilaa iyo cisha iyo maalinta axad oo gabagaba ah waa May 10 ay loobinayaan idin leenahay waa afarta ilaa iyo cisha waa barnaamijkaas lagu magac daray qubadka oo lagu barbaariyo kitaabka alle iyo sunnada nabiga rasuulkeena sallallahu alayhi wa sallam iyo runtii waxaan idin xusuusinaynaa مجد أبو هريرة أو رنتي أسنى قرآنك واتيرك نفط إيو نرشا ولما أودين أدقف ربضنا أو رنتي عالمك تافيسك كالإيماني سيني كسوق القرآن أو أه رنتي فيكتوري دي ومي 15 إلا إيو 17 كذا وحان إذلانا سيقنا همو قنانينا وحونا كدع آيه دولا كرا نغضا وا 65 ركس ديل بولوفار أو أه رنتي كوغر نيسان IMO و International Muslim Organization oo runtii agagaarka Rexdale iyo Kibleen areeyisa marka barnaamijkaasna aad iyo aad ayaa runtii wala socon doontaan hadii ila kara noqdana waxaan idin kaga soo gudbin doonaa markay dhamaadaan warbixinadooda iyo culimada uu halkaas aan kula kulanay iyo runtii waxyaabahi aan idin kaga soo tagnay intaas baan idin la socodin siin doonaa hadana waxaan idin leenahay wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh habeen wanaagsan لله يكون وضع سعدان
soo